السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدم ولا الله وقت السلامي وقبل غير SSC وقد فهر من المر قد كوسو دولي جرتي مقاد وربحنا دو نبحني سيدا ما دي مركا مبدوع اتلا كهب ليسيد ولا الله حويا سؤاسة دكو ويديني سي أدو قبل قبل يبا كسو قاري قبل دي قدن بيسي وأنا أشكو دينا صوع لكن ودعا دعا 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 قبل بهاد دي سولاي دي سيبوها هذا نواد دكتا واحد اللي بارتي تو بعد كسو نقضنا إن شاء الله مكا واحد رمي واحد يرعوذي كله وذا أقول أخي واحد ويا يعني يا قردر مباتلي أن إيو واحد تلي ما واحد استيلي يا يعني للبهانتة يا إساق مثل للبهانتة إيو ما حيت دمام فهذاتك دمام الكو هيا هو لما سؤاله هرتا قردر تقردر هذا كهر مريا وحا قردر هذا هو حان شاء هنا اللايف كاق سوق بصد إن شاء الله وحا قردر وانا هذا دي سيدين كرتد عطي وسيدين تونتا هدو لير عدر دي واسكدين دي واسكده لكن هذا هو يقام إن شاء الله ولا الوحا قردر إساق با قردر وحا كو قردر هم باكو شيغي dawladda da gardaran horta dawladda yaan isa qodanine dawladda gardaran waxay ku gardaran tahay waxa weeyaan dad bay dhulkeedii rabtaa inay aqoonsi ku raasato oo xuduud wax aan xuduud beenaado oo ingiriiskii uu yiri waqooyi iyo koonfur halkaas xuduudooda ku ka bilaabmataa baan soo xidhanaynaa ayaa dadka dawladda loogu yahay aqoonsi haddii halkaas soo xidhanay ku helaan aqoonsigiina walaal dee dadka dhulku waa lala degaa iyaga keligood ma deego dhulbahanta laguu diiday inuu la go-o uu diiday inuu maxay tahayaan maamul la samaysto waayahay bismi illaahi wakafa asalaamu llaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan doodeennii hadday aan u ballansanayn ayaan sii ambaqaadi doonnaa hoobiyaasha magaalada muqdisho waan ognahay degmada wadajir iyo dhulkaasi hoobiyaal hadday in laysku garaacayo awalba waad ogeydeen abu maahir baa taliyaha nisa ah miiska su-aasha inoo saaran waxa weeye dagaalka laascaanood ma isaaq iyo dhulbahanta dhulbahanta miyaa uu u dhexeeya ma waxaa dagaalamaya isaaq iyo dhulbahante mise haddaan ballaadhino ma daarood iyo dirbaa isdagaalaya mise waxaa dagaalamaya shacabka reer laascaanood iyo waxaa dagaalamaya maamulka somalilan uu hogaaminayo muuse biixi milladii ismaaciil cumar geelle iyo xasan sheekh maxamuud waxaan rabnaa macnihi dagaalkan laascaanood ka socda horta iyo u dhexeeya taleefanku waa uu furan yahay qof loo diidaya ma jiro qof walba uu soo qabsan karaa macnihi waqti cayiman baan leenahay insha allahu tacaala hawada aan ku jiri doonaa dad baa hadaayay hadli waayey oo ma arkaysay janis u waayey telefoonka inay soo qabsadaan hadda waxaa weeye canjaladaha buuxsada hadhowdiyaan la ciil qabin telefoonku waa furay ma isaaq iyo dhulbahante ayaa dagaalamahaya mise waxaa dirirtu ay ka dhaxaysaa shacabka reer laascaanood iyo ma arkaysay maamulka muuse biixi mise waxaa meesha isku dilaya dir iyo daarood ilaan waxaan aragnaa mudaharaadyo ka dhacaya Puntland iyagana waan aragnaa oo daarood loo habar wacanayo war dagaalkan macnihii yuu u dhexeeya yaa gardaranna way ku jirtaa meesha waayahay walaal baa qadka ku jira oo soo dhaweynayna walaal dagaalamaya laascaanood ma isaaq iyo dhulbahanta waxaa la yidhaahdaa walaal dadku aad badan yihiin gowdhe haye yaa ku dagaalamaya laascaanood ma isaaq waxaa ku dagaalamaya isaaq iyo dhulbahante laakiin waa isaaq oo qarana iyo dhulbahante oo shacab ah dhegayso dowlad soddon sana nin soddon sana soo dowladaynayay oo hub iyo maxay ahayd xoog iyo hantiba haysta iyo nin miskiin ah oo isaguba isaga shacab ahaan markii hore u hoos joogay uu shacab ahaan u maamulayay ayuu wuxuu u adeegsanayaa soddonkii sana dowladnimadu maxay ahayd haystay isagii ku dowladaynayay uu maanta wuxuu ku leenayaa dad shacab ah marka dagaalka wuxuu u dhexeeyaa miya dhulbahanta iyo isaaq shacab wuxuu u dhexeeyaa shacabka laascaanood iyo wuxuu u dhexeeyaa dowladda qaranka somaliland layadaa sheegatay dowladii nagmeri dowlad ku tahay ma garanayne hadda waxaa tiri ka hor isaaq iyo wuxuu u dhexeeyaa dhulbahanta ay dhahday
عدنا وحال هذا الدولة هي شعب كلاس عنود مركب نوك لقاد كان قادنا ما لقوك ما لقوك لقادي استاق دولة بوشكت سما بوشكت ما هذه ما شعب الصومالي كتب سما يسوق هذا يا دولة الصومالي يسوق سو دولة الصومال استقبل اسكالي بالبحانتنا لما لها بالبحانتنا لما لها ورسنجرينا لما لها سمرنا لما لها سبب طاعة قفك مرك بقيسو نك اللي يراها بو آذن مرك هذا عديك وتهاي نين ميلانة بيري وعدك سوى جيدا كونفر قلبيت صح اي دولة عدا اسكالي سبب طاعة مجورتك دولة عديك ويهي نينك سميستينا عديك ويهي dadka kale oo kula degan umcidda doonaan baha ahaadaane oo maxay heediyeen adigu miriflaata iyaguna waxa weeyaan digli soomaa digli iyo mirifla waa digli adiga digli adaa dowlad waa sababta adaa mirifla soomaa may digli iyo mirifla diglina waa macni madaxweynuhu noqon karaa miriflana uu noqon karaa ma kala duwana uu noqon karaa soomaa okay adigu wadu ogashahay soomaa ha maxaa waa isagaa bina dhalay uma og uma ogola hadaba maxay heeday isaaq sidaa hadaba adigu moodayso uma dhaqmayo dawladdu waa isaaq oo kaliya isagu wuxuu shalay ka diiday dawladda maxamed siyaad barre bu isagu maanta wuxuu rabaa inuu ku dhaqo dad masaakiina uu shalay ku soo kaxaystay waan isaga maxay waan wada shaqaysanaynaa oo walaalayaalo waxaan noqonaynaa dad isaga wastiga maayo heshiiskii somaliland bur amarkii la yegleelay gonistaaga soo kuma jirin dhulbaanta heshiiska anagu meel lagu saxeexay ma garanayno waqtiga anagu dad waaweyn qaan gaar aanu ahayn dad waaweyn adiga ku laaleeg baadnaa heshiiska anagu meel lagu saxeexay ma garanayno marka walaal macaan waxa weeye meeshaan ninkan qaran weeye qaran inuu xaafad kusoo weerarana waa qaran laakiin dhulbahantee maxaa puntlandna maamulkeeda madaxweyne ku xigeen uga dhigay ee somaliland ma arkaysa macnihii dowladda uu ugu darsamay waay say ku dhacday arrintaa walaal waxa weeye dad waxa iska jira sideedaba dad iska waxa jira maxay horta labada dhinac oo wada degaan ma aha dad kale oo maxay ahayd meel fog kala jira waa dad wada degan laakiin markaad maxayd qofka aad doonayso inaad soo maxay ahayd dhaweysato walaaltinima lagu soo dhaweystaa walaaltinimada shalay ku soo dhaweysatay haddii aad ku disho aadan u diidda inuu kula ceesho wax kula cuno siduu qofku kuu raacaya ilaa walaalkaa shalay adaa soo jiitay soo maaha oo yidhi walaalo waan wada degnaa waxaynu nahay isku deegaan waxaynu wada cunno ma xuma soo maha aniga hadda aniga aad aniga sagala iyo aadan labadeenna kasoo qaad waad iyo dhan waxaad tiri walaalay walaashay baa tahay degeley wax aan wada cunno haye baan ku idhi ka waran haddii aad tiraahdo meesha majority anaa ka ah wax walba anaa maxay haydayeen habaysanaya boqolkiiba shan boqolkiiba maxay hayda laba boqolkiiba saddex baad leedahay ma kaa yeelaya ilaan ana maxay ahayd masiir baad igu wadataa ana maxaa ku ana waxaad tiri walaal waxbaynu wada cunaynaa siyaasiinta ugu cadcad dhulbahante haddaanan khaldanayn cali khaliif galayd oo ra-iisul wasaare yar soomaaliya ahaa iyo waxaa ka mid ahaa haddaan khaldanayn xag la toosiyo oo isagana goboladaas ka soo jeeday intabana somalilan ay ku beeen sax marka ma khaldanayeen sax nimankaasi way khaldanayeen sababtoo ah inay masiirkooda la hoos tagaan xaafad way ku khaldanayeen way dagaalkan hadda socdo waxaa ka horreeyay tarxiil lagu sameeyey dadka digil iyo mirifle ee laascaanood martida ku ahaa dadkaas iyaga ah ee dhulbahanta gurigiisii joogay lasoo tarxiilay yaa mas-uuliyadda iskale ma isaaqaa loo saarin mise dhulbahante horta walaalo maxay ahayd horta isaaq iyo digil ninka nimanka la yidhahdo ma maxay ahayd dhulbahante iyo digil iyo mirifle yaan kaaga soo wadaa horta dad wada degay bay ahaayeen dad markii hore isjeclaa bay ahaayeen laakiin cuqdad iyo xiqdi iyo edabdarro ka timid bay ahayd markii la kululeeyey iyaga oo la laayay oo la xasuuqay baa waxa farta loogu fiqay digli iyo mirifle runtaa kuu sheegayaa baa raxo weyn waliba farta loogu fiqo la yidhi nimanka idin laynayaa waa nimana kan markaasa weliba maamulka iyagu ma ayna lahayn lagu saarayay taladana iyagu ma ayna lahayn waxa laga soo abaabulay hargeysa tara hargeysa laga soo abaabulay iyo madax uusu gelin loo gelinlaakiin anaga waxaan haynaa garowe in laga soo abaabulay siyaasad ay ahayd kadibna muuse biixi iyo garowe oo markaasi mucaaradka ahaa dowladda farmaajo mucaaradku ahaa in ay ka wada tashadeen oo imaaraadkana u shaqaynayay dhankaana ugaadhiyaha oo maxamuud garaad ka tirsan
إن أي جروا جوجين لن كان جامع سياح أو دولبانتها إسمالن مصبيح لسعودين كدبنا ضدك جرانك اللي يسوق يعني مركي لصوت رح يلينا دولبانتة فيري هو قوسة مدحوينوه دوا اللفتة جرين هنا الدايان انت دمان هلا دما يسترو ديتنا ماركي سيددك يقار يكون دنتين ووحان اقنهي دولبانتة هدي حتى ويروان له يستي وسن كعين وسن وحكدهن معنيه وسك سده هذا أوك عي وسن أوك عين مركز سده قف جوري جاك الجوجا عضو سارين كرتا معنيه قف بنان كجوجا أرد الدليل يا مرفلا ما عن حي هذا لاس عن أحيل ولا دسوك عي مات جرني هذا نو أنا قال لاس عن هذا بفوكس كنو ساري ماش حبضة يكسر عطو إسلام مركز أوكي لاس عن بفوكس كنو ساري هذا صح أنا لاس عن هذا سبب بعشرتي سبب الرادي ما السبب ترى هذه السبب بعشرتين سببته معي هاي نمك أول اللي يني سبب أول هذا ما كان بعد ما أنت هرتوا أنا كديرو ولا كديرو أو معي هذا اللي ويا هذا يا كدي مرك اللي رالا يا رحوين بقى كدي شيء ورياء اللي يني يا نمك كل ده كبا كويل صوت رحي لي سبب اللي ده هي هاي مسؤولية ده الاعتقاد ته يعني تدي دولة بابي رحوين تي مرك صوت رحي لي ندل كي مرة ما نين أو إلهي هذا رصاصة بس عطبه إنا شقته ولا ربا إلا أجادنا ولا ربا إل كهلك كيمي تاوى لدوني يا ضبط هذيك اللي مرف لو أقوى إلا أجاد واحد دقيسه حوينا الله تحيلا يا مرحب. أنا أبتيا شيء وي دقيسه أنا أبتيا شيء وي محيها إذا قبلها يجي بقبان وانا دلين ولا دلني وواحد هادو كده بتي كرناص واقف سن كرنا ولا كرنا ولا ساسة كلها عبي إلا أجاد وحيد نعي إلا تحيلا ميا نتيجة مرحب إن لا تحيلا مركز كذب الله الله حكي كتمت معنوم أفق الصومالي دقيسه ما يسان فيري ولا للدولة دي كما تيرين الدولة دي حدي كيشرتو والله قاعد لها سماها ما يسان تتسع عبرسان باتشوغي تتكي الشعب قاهاي عبرسانا ما قاعد لكران ما يسان لو قدو لدينا يانا وحايا هاي فلاس عارض هو هاد لما لقى سوري السكسو هو هاد ليه لاس عارض انتيش كي جدا شلي محل كرين مركي يديق لي من الفلل حتى رحي لاي ما انت نو يهاد لكران سيسو قبطا وحايا وحايا لكران باكوشي غيا ما انت افتي لو قلان كدي قد دابريا ايه غوي iyagoo dulman oo la leeyahay haddana iyaga dhimanaya marka macnaheedu laga la baxayo ma hadli kartid laakiin hadda markii la la baxna waa hadli kartaa aqliga ma ogolaanaya taas yes of course wuu ogolaanaya sababtoo ah markaa hore meel laga jilay ma la qoray waxa baa aaminsan tahay in xataa lagu sii qabaraa dafiir dagaysa waxay ku hadlayaan baa ku sheegaya marka adiga lagu xado fiiri seelo lagu yiraahdo ninka si ardaya ku xaday waa xafladay ba dhigteen be markii la tagay muqaaladan hayna waxaan ka soo lagu dhigtay walaalow aanu ma arag meel xaflad lagu dhigtay iyo meel lagu alaalaasay midna ma aragay ana ku soo diray wadanka waa joogay ana soo daray hadda markale waa soo share gareeyay WhatsApp ay waa soo daray doonta insha Allah no problem waa soo daray balan waay way ma soo walaashas way yahay waxaan rabaa in qof kale aan siiyo soo dhow dagaalka la saacanood ma isaaq iyo dulbaanta u dhaxeeyaan mise maamulka musabbixi iyo shacab kareer la saano oo calanka Soomaaliya uu wata isagoo la runaato u dhaxaya ku soo yaa gardaran marka demalo bakareeb aadan mataqaan Greece oo madaba kareeb dalkaas waa dad loo dowladeeyay adoo ka cabanaya mataqaanay meel aluga waa rag baa ku habsaday mataqaanay qolaha qabiila rag baa mataqaanay u dowladeeyay xagee wey ya ado ano oga meela ka cabanaysta xageen ka cabanaya aniga aad ogeyd sheek waxaad ka cabanaysay dehawiyad ka cabanaysay inaad erso mahayn maya habi hawiye taasi buda gooni loo tumay waaye waan isaga filanahay laakiin fox aan ka hadlayna barnaamijku waa laas aanood dagaal ka socda ya gardaran waa fahmay baan ku waa fahmay tii umaan ku xasuusinay waxa kula aan dadku iyo maarkaysa laas aanood waxa ka taagan tan ana isugu filan waadana waa wariyana hay waxa weeye cida gardaran iyo cida laga gardarayay umada inay ogaataal raba saxafadana sida ay baray dulmiga halka adiga ra'yigaaga yaa gardaran iyo u dhaxaya dagaalka kala cadee dagaalku isaga qarnaad u dhaxaya baan ku ismaaqa isaga gardaran maanta ku wala aadan waaya markaysa sidee uu ku gardaray saad wuxuu ku gardaray dadku Soomaali waad ogtay qabiilay u kala deetay qabiilay u kala taala meel bay kala taala meel maamulo isku xog sheegana maamulo la sameeystay meelo kale lagu duulay dadkan meesha ay kala ho degan dadka kalena meesha ka yimaadeen waad ogtahay waa taqaanaad oo waa isku dowladeeyay maayo intaas oo sanad uu dowladeeyeen marka dowladdu waqtiga waqtigu marka waqti uu soo dhamaado waqtigaas marka waa nool iyo geeri midkii dadkani geeri iyo nool midka doortaan iyaga u taala maanta way qofka gurigiisa hadii loogu tago mar walba waa laga gardaray waa xaqiiq laakiin
ما سمالنا وحيكو دو دا كان شركي برعو أيي وحكا صحيحين ما نكو كالبعين مركا لاس عانوت سمالنا يكتر سنتهاي بيلين وقوري جينا محاد كلا دا وحبكم جرين نادو وريا تاي دي قن واي أرق روا تاي سمالنا إن بدن بجوكتي وقتهاي دادكو صدو متقنايا ورطنين دوكا جوغ مين راجبوتان هاي لكن دوكو وحان والس هولاها سيو سلان سيدي هاي نوالوغ هاي سمال سي هاي نوالوغ هاي marka waxaan kula hayeen nimankana waajibaad reer heerbe haa nimankana reer heerbe aan ka sii yaale marka waxa weeye waa shirka burcana afar oday oo ma taqaanayaan heshiin dagaalkay meesha jabada soo gareen iyo wax ku yimid ku tageen bal heshiis meesha yaala aniga la ima sheegin mana jirtaa ya rugay way digil iyo mirifle laas aanood oo dhul baanta iska leeyahay baa laga soo tarxiilay mas'uuliyadda ma isaaqa iska leh ما إساق مسلول بانته إساق بقايل أقول لكن وريها ده تحمل لقمة لقمة ويديك رمياء ما يولي ويدين كره لكن هذا معني ما دام ضد فرب بدن أي قد كود جيران وحن ربا إن معني رأي أوروري رأي هذا كلا دون إساق هذي مسؤولية قادنا يان الله حوك شكل دول بانته مركزي دول بانتها سيد هذا يقول دي دين أيام محيوك دي دين وايا ما كان الترحيل هاي الدقل يمرفلي ما دام أنا قصد أنا ملاين أيو هذا نو داد كان يوضد لك لقيبيي وضد قيبي وحكم لقيبي ولحكمي وضد إن حاجة جرتو دوكت هاي داد كان متقنا إمام دولدت إمام الشيشية إمام وحياة بدن بس قوت جاي مركا داد كلا رعيدين أنا وحياة بدن على قوت رعيدين جرا مركا داد كاني ماشي الوقت وصلينا قارنا تليفون هذا نكون دمين لها أفكا فرو إذا عد كدا عدسن سومالي ما انتر لها هاي تن ما أقان عني بكاس هذا البالو لي أفكا فرو محا عبدت كاين وي ولا الباقات كاكو جرى أديك رأيك آقا دقالك لاس عانوت إساق إنو البانتمي ودح أيام بسه ماملك سومالي لان إيو شعب كرير لاس عانوت وقريو ذا هذا حبضو إيكا سعط yeeri wuxuu dhaxaysaa maartay aan ku gumeesto ima gumeysan kartid waa aan ku gumeesto ima gumeysan kartid meeshan waxa yeelo waxa tahay laakiin gumeysiga hanoo dambeeyo ma isaaq iyo dhulbaanta u dhaxaya mise Soomaaliland maamulka musabbihi uu wato iyo shacabka reer laascaanood musabbihi iyo shacabka reer laascaanood u dhaxaya shacabka Soomaaliland kuma jira qaar iyo dhulbaanta uma dhaxaya leh isaaqi dhabanta dadka caafimaadka qabaan ma jirto kuma jiraan dadka caafimaadka qabaan dadka xanuunsan oo muuse buuxi wato ayaa ka dambeeyo maxay yareede waxa la rabaa filinkan waxa waaye tijaabo waaye ciddan gumeysi hadday geli waayo soomaaliya dhan gumeysigaas way gelaysaa cid walbaba gumeysigaas way gelaysaa tan waa mid socoto alif walal walaal la dhahaa waa wax loogu talagalay in gumeysi lagu geliyo ma fahantay ya oo ah tan hadday socoto laascaano lagu qabso muuse biixi uu ku qabsado xataa sheekh uu ku xigaa ee maxaa la jira axmed kii kale gabahaare iyo gano waa la qabsanayaa waxaan wax cimar geeli kasoo shaqeeyey
walaalo ma arad wax dad ka shaqeeyay maaha waxaan silsilad waaya haddii ciddaad ee hadlaan argagixiso waaya hadda soo dhaganba haddii dagaalamaa shacabkaas dagaalamayso waxaa lagu argagixiso waaya haddii aa hadashid argagixisaa tahay haddii aa wax diidid argagixisaa tahay haddii maalkaagaa lagu dhacaaya cirdigaagaa lagu dhacaaya noloshaada lagu dhacaaya qof walba oo soomaali joogane way kusoo way imaanaysaa tan tan waa step by step wax oo ayaga keliya ku ahna ma aha waa wax socoto adduunkana way ka socotaa adduunkana ka shaqaynaayo waana lagu dhex jiraa dadkaana waa lagu kharash qaadanayaa adduunkana waxay rabaa inay isku jeediyaan khayraadkana la qaato bicos ukraina asxaan loo samayn lahaa haddii la rabo adduunka ina asxaan la sameeyo carab haddee rabta suuriya iyo maaragtay iyo liibiya ayay asxaan u samayn laheed soomaali uraayo meel walba gaaji iyo qaxootiyaan ku naha annaga ilmaheena ku rafaadsan meelaan aadna ma naqaano ilmaheena xataa markii iskoolaadka ugu sarreeya ay gaaraan waa xeebaha waa lasoo dejinayaa marka meeshan wax yaala waxay tahay lama ogolo lama ogolo middeeda labaadna caada qaatoo kale iska buuxo ee aniga waxaan leeyahay soomaaliyay indhaha fura ciddaana waa ciddii lagu tijaabinayay gumaysiga hadday ciddan la qabsado oo muuse biixi uu qabsado waxaad ogaataa somalilana muuse biixiyaa ka talin doono gurlaana daniyaa ka talin doono koonfurtana xasan sheekha ka talin doono wadankan waa la qabsanaya labalaba inta laisku jira kheyraadkana la aruursanaya aadano maanta hoos inigu tan soo socoto ka fiiriyo ka fiirina waxaan hadda iska socdo aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada walaal baan jaani siinayaa soo dhowow ee dagaalka laascaanood ma isaaq iyo dhulbaanta u dhexeeya mise muuse biixi maamulkiisi iyo shacabka reer laascaanood alo maye wuxuu u dhexeeya ana waan ku maqlaa muuse biixi iyo xulufadiisa iyo shicibka reer laascaanood buu dhexeeyaa waa gartay sabab maxaa la isku haystaa waxaa la isku haystaa qasab qasaban kugu xukumo qasab isaguba horey uu diiday uu isagu xilli walba sheego inuu dowladdii hore ka diiday ee ka xoog badnayd ayuu doonayaa dhulbahanta qasab inuu ku haysto kumana haysan karo kuma haysan karo qofnaba sanadkan maanta la joogiya sanadka horetoona qofna qasab laguma haysan karo soomaaliya waxay tahay way is ogaatay soddon sare dagaal ku jirtay qolana qolo xukumi kari weyday walaalanimo iyo wax laysku darsado bes ayaa lagu wada joogi karaa xoog ma jiro marka wuxuu isyidhi xoog ku eeg laakiin waxba uu ka qaadi waayey dadkaasi calan buluuga bay wataan shicibka soomaaliyeed bay kamid yihiin hadday soomaaliland ay diideen qasab ma aha samaroon baan ogolayn kuwan aan ogolayn qofna qasab laguma laha qof waliba ikhtiyaar buu yahay xor bunaya muuse suu xor u yahay ayuu xor u yahayn qof waliba u yahay kaadidaydaan usoo cabay buu yidhaha meeshu joogsada buu u ooyaa waxaan leeahay dulmi diidow dulmi doono ha noqonin muuse biixi iyo xulufadiisa waxaan leeahay dhibka daaya dadka qasab laguma haysan karo dadkani waa daraawiish kuwii hore idin xoreeyo weye idinka idin xoreeyo makana iyagaa idin xorayn iyaguna idin xukumaanba fiicana waxba ma xukumi kartaan baan leehay dhulbaantana waxaan leahay guul iyo gobonnimo is-xoreeyaan lahay is-xoreeya hase sheekh maxamuudna yarnaan ku darsadaan doonaya haddaad iyo ogolaatid dadkii mainland ee laga soo tarxiilay guriga dhulbaante ee laascaanood mas-uuliyadooda yaa qaadaya mas-uuliyadooda waxay qaadeen ninka maanta waxlaynaya dowladeynaya dhulbaanta waa shicib runta markaan isu sheegayno shicib la haystay oo la gumaysanayo oo la laynayay oo hadli karin bay ahaayeen anigu labada qolo midna ma ihi anigu labada qolo saddexda qolo imika sheegta anigu midna ma ihi laakiin shicib dhuldulman falastiin oo kalaabasoo tarxiili waayey dhulka kale ee isaaqa uu degan yahay maxaa laascaanood kaliya looga soo tarxiilay laascaanood dadka in lagu diraa la rabay dadka in la nacsiiyo oo dadka lagu diraa la rabay meel walba iyaguna naf mayna u haynin dadka kalena in lagu dira un bay rabeen marna iyagina naxariis u haynin dadka dhex joogana naxariis u haynin maxay ugu dhiidhin waayeen markaas dad masaakinay ahaayeen iminkana buulkoodii iyo baradoodii baa lagu qabsaday oo iyagii baa la laayay markaana waxaa la lahaa dadkana dhib baydu ku wadaan halaydinka kaxeeyaa la dhodo waxa dhibka ku wadana dawladday ahayd dawladdiina way dafartay markaaslaynaya haddana waa la laynayaa marka hadda way dhiidhinayaan markaas maxay u dhiidhin waayeen dadkii martida u ahaa oo guntooda ku jiray maya way fiicnayd laakiin wax noqonin baa jira waxay waxaas muxuu dhici waaye lama yidhaahdo marka iyaga laftooda hadday kici waayeen way ku gardaran yihiin dhulbahante qaladkaasna macnihii marmarsiiye kagama saari kadho
قف يقلد وين بيكو أهيت إن ضد جرجو ده مرتكو أه هدي أود لا شيء طاي ولا جلب بحي ما أعرف إيش يعني قلد كاسي نبرك إنه يرتان إيش كورو رجل ما يوارك إن ضد كهلا يوارك إني ضد كرال ما إنك هين ما إن الدور ضد كرال هو ضبي هين ومحقول قطب كاسي إنه يكون قلدين هذا نبرك يرتان أدي ما أمسنت يدنا لورو رجل الله هيستمحوا دبر ردم بقى أود ما هينه سيدا هذا يجي جريجو ده لوجو هيستو لوجا خلدين يعني يجينا إن كوي جريجو ده جوجا لجا صوتر حيلو خلط كاسي دبر كي يرتان محاور ردم يا أود ما الله هينه قف يا أود لما دبر فرت ولا هذا أفكان كارلينا هذا أفكان كارلينا نوت أود كله ما يش دول بحان توحبه وما قبل كرين دات كا ما بشكل ما الله هذا because بور مدو بور مدو بيدو كدري مركا ما كساريسا تبر ملاحين ايو معني قفك محل كرميا وروحان انك بري بان كنهي محيو دي وين ويلا سو يجي لها عرورتي اللي قد تجي لها عرورتي هو يدو ديان لك لها اللين انتهي سو يجي شو تاي مقالة الاسعانوت او همبليي عيدا مدو او يريد لما يستيرا مدحوينو دو مايلان دادكاس ولا الوحي عايد دادكاس ولا لو عندها دان السرين دادكاس وحي عايد دادك يشيلن كسيان دادك يشيلن كسيان الأفضل البان تكوها اللمبو هاين عندنا وحبا وقابنين محاكو لهاي اي هرق الكرير يدهان غير كان يدهان كنت مركن وشيغينو دادك كان يقع دبنا عندنا وحبا مينا وقابن كرينين او وضا يوحكو قبطان مينا لهاين لكن ما حد لكرين من أحد ذكرين؟ وعبسانية وها ما أحد ذكرنا دورتي بس أنا هيسي. أنت جوجنا ما أحد ذكرين. وخلط ما ذكرين. ما يكون دبده جوجا ويهل ذكرين لكن كوا جودها جوجا ما أحد ذكره ولا. أنت ما كان سوشيال. لكن بنت كلية ما جوجا لاس عانا دوح جوجا بنت لان وجوجا حرواي وهل ذكرين صوما مسؤولين تيسي جرادة ديس. أهيك ما كوا بنانك جوجا يجوا يهل ذكرين بين معها كوا بنانك جوجا يجوا يهل ذكرين لكن كوا لاس عرض كوه جوجا لكن من هالذكرين. وأوجي لكن مرة بين هذي ربان وهالذكرين كوه جرو جوجا وحدي كرين أنا كوه بري بان كنا يوحان. ضد كمرتدي النا على طريقه. كوه جرو جوجا كوه قربها جوجا وهالذكرين. أنت الله بدو وهالذكرين لكن كوه عندك جوجا ما هالذكرين ما كنت الله هاي لا جوجا ولا لك جرب يا كاشان. لولبانت وكوس حيا إصابان. أنت ضد كي جري جود جوجا لصوت طريقه أنا كديدين. مسا ويكو قلدنا مايا كما صحبا لابد اسميت مايا ويكو قلدنا لكن اوود مراحين مرد بدل واحد جرت اوود لانتو قلت قلب كاسا ايبي مسا واما سنتاي حليم الجيلاني ايا قد كو جرت موادنة الصوماليات ودلتي ميلان ايا حد قد كو جرت حليمو ماركس سودوو وحاكو داري لايد اداؤك السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل مغلا صوما سيفيا een horta waxaan leeyahay waxaan salaamayaa inta ku jirto ku fiirsanayso dhamaan wariye een ma sha Allah tabaarak aad u maadsan tahay waxa ka muuqata Soomaalinimo waxa ka muuqata matiid maanta qofka kaliya oo waxa tahay ka hadlayo dhaxdhaxadinayo xitaa dhibaatada maanta laas aanood ka hadashay inkastoo ay jiraan dad badan oo inta laynka ugu soo qoraayo niyo maxay ahay toora dhinac isku bixi waxa la jirtaa hebel waxa la jirtaa hebel ana waa soo qoray waxaan ku iri wariyaha waa wariye saxaafadeed idna lama jiro dhaxdhaxad isxaanu job boy idin sameeyay xataa oo live into soo galay oo idin kala bixinaya oo qofkii gardaran toy oo idin doodaya maanta u raba inuu xaqiiqne xataa soo dhiciyo taas xitaa waa fahmi weysay dadka meesha ku caaytamaayo shalay wixii dhacay way dhaceen Soomaalina horta dagaal kuma fiicno hadoo Muuse bixi sameeyay iyo haday maxay heetoole reer laascaanood sameeyeenbo labadaba wixii waa dhaceen waxa la dhaa wixii tagay tiigsimaad male anaga boqtaas hadda waan ka bogsanay laakiin hadii la lagu taabto oo nolaga soo boogti la nalaga dhimiyo waa soo xasuusanayna aniga subax shan saac ayaan live soo galay maalintaas dhan live aan ku jiray waxaan aruurinayay lacag aan adun weynaha intaan isku xiray dal iyo dibad aan waxaan la dadkeena la caawiyo waayo een waxa qabtiin reer lays aanood waxa qabtiin culimo waxa qabtiin xito ganacsatado oo kuwo ay daris yihiin oo xitaa ay isla shaqeysanayeen dadkeena digal iyo mirif waxa dhacday aniga maalintaas newsku wuxuu iigu yimaanay gobolba gobol dad jooga xitaa isoo wuxuu dukaamadii laga dhacay oo waxay dhahayaan xitaa dad anaga aan isna qaano oo dhulbaanta oo reer laascaanood oo aan isna qaano
oo iskula jirnay xitaa ee businesska ayaana dhaceen oo wixii naga qaateen dukaamada xirteen oo furi xataa keen waayeen waraa la sheegay hadii la dhaho ma dhamaanayo laakiin waxaa fiican boogihii maaragtay bukay in la dhayo idinkan ilaahay inuu idinka bixiyo hadda dhibaatada ay ku jirtiin laakiin runta in laga hadlaa fiican culimaa qabteen makrafonkay soo istaageen masaajidda isku wada gureen cid noo soo istaagta male weliba waa nagu digateeno waxaa dhahdeen inagaa raalli ka ah naagihiinan dhar gudguduudan ay soo qaateen gurbaanay xirteen wax kutaq wati waqti badanaan sugaynay inaad baxdiin alxamdulilah maantay waqtigii noqotay inaga baxa inaga baxa lafta gareen baa madaxweynihiina ah annagu waxaa noo ah madaxweyne muuse biixi baa noo ah naagaa soo galay gabar hadda waxay leedahay isaaq way kuwaas dulbahanta ma ahee wixii dhacay waa dhacay hadda waxaa lasoo faafaaga hadii la dhaho boogii laisku soo taataabto waxaa at least waxaa asxaan noo sameeyay annaga reer puntland dadkii laga soo buriyay dhinacaas puntlandaa noo xaraysa kheer allah siiyo oo meelo u dhistay say ku qaabilaanba ama habeen shakhsiyaad dhulbahanta aqoonyahanaa oo qaarkood yurub jooga oo hadlayna way jireen oo istuudiyahan ka hadlay oo yidhi gadaal waay gadaal gadaal markay xeeri fadhaalgadaashaanay soo hadleen ku soco oo caawinayay waa arkay kuwaas laakiin mary mara annaga intaa istaagna maa hadashiina ooyda aan ku jirnay ay soo hadleen mar xeerii fandhaalka la dhaceeno dadkeenii la wada qaabilo lafta gareenna kheer allah siiyo uu qaabilo tugili mirif loo istaago anisama falaa ahay hadday ikasaayni hadday ikasiinin subxisaa usoo gala afkayga wax saarayno lacag aruuris aan ku jira oo shiiqyadii tugili mirif intaa isku xiray lacaga la aruurinayo cir io dhul laga aruurinayo oo maxay ahaatee adduunweynoo dhan intaa isku xiray aan wax aruurinayno dadkaasi meel loo meeleeyo dadkeenii oo cunug yaroo xataa gacanta saas soo dhiibanayo idin dhahayo baahiya ahays hooyii iyo maxay ahaatoole ilmaheediyo dugsi iskoolku kala maqan aad soo kala firdhiseen waxyaalaha qaarkooda waxaa isleedahay markaasaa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 
أنا كيساوي أنا أنا لعك مشي أجنينة ويل دكان لقد عي لواتن كن أو صاحب كيسة أو يهرر رأس عرض كدا عي أو فمل كيسينا الله وري ويل كيسينا للاقي هاي قبل دي سينا إسكال كم أغنيت أنا أنا هوشي سهاي تدكي وي وبتين واكل قبل وعي because دولة دلفت كذا وا ومعها ترى أنت سقف ما قبل كرتو مركب دباتن ينقص هذا عادي وحاس هذا وا ولا سوم موديبو وحي تجي تيك سمات مرة هلا حتى الإله وحيدين كبريا dibaatada idin hayso inuu ilaahay idin ka kiciyo laakiin ilaahay qasuur raciim waay ilaahay muhurta magmaayooda waay wax walba uu arkaa ilaahay wuxuu ku yiri adoonkayga dulminin hadaa dulmisid maalintaada sugey marka maxay tar waxa wax qadar ilaahay watay waay idin kana ina reer digil mirbita soo burisiin ku digatiin oo idin kana maanta cuqubadaan ee taa heshiin wax walba way socdaan looxul mahfuudkay ku qorayeen anaga aad idin kuma diganayno ilaahay waxa idin kaga baryaaya aniga ah xaliima maanta oo samafale ah majjali dad dibaateysan majjali dagaal saaka dad diigood qubanayaan u jeeday oo la dilay iyo maxay heetoon iyagana wax dileen waa isla iig leh waay wiilashay waxay leeyahay waa Soomaaliland qal gali min dida yuu yahay waa isla Soomaalidi war meel xunaan marayna meel xunaan ku jirnaa war waa dhamaataan ku iri waa anagoo isku gibile isku maqaara aa isgoogowracayna ilaahay tan mid ka fiican allah noo keenan dhilaha ee walaalayaal oo xuquuqda joojiye wixii waa dhaceen waa inaad accept gareysin anagaba waa accept gareynay أنا نصاب برصتين، وأكسبت قرين، وأنا محيط، من مير يرى أنا عدلين، وقولي بنتي ماشي قصر دقمان، ما شاء الله لو قد يلاس عانات وهذا يودعين، سيحن بعض ناقشين، وكور آتين براي بلشدة، الماء سير يركا وإذا يغانين، وإذا لا صار دقمان، تكسي كجرين، كان صاب بري، إي كان عن صاب برني ويكالا كسا، يعني كان إساقا، إي كان ربانتا هو كالا كسا، معو كالا بحي وي، ما كالا بحي، معو معنا معو ويقول لك أنا أقول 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 سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته
وصام فلي وضدك إن بدن عاويناي قبر بهذا معني USA توس ناقصة وعيسى سودو السلام عليكم وعليكم السلام محاكو الدريسة ها مع الآن وحدة وقود عنا بإيشي وضدك سحلو دعي مساكي مدى محانا هذي عدك على ضدك مغشي كروغا ها وحان كودا ضدك وحدة عرو هلو ما اسكرفات سين أيام هلا مين مقشا ها محانا هذي وحان كودا إيشي ضدك سعي عدي واتيسين هذي إنو إيشي وحي أود عوي دعينا لو دعي عندك ها أدي أدي بعد ما سنتاي قبل ناس فكر كده وان ده جاي سنوي الله دعائي لهذا ضبط كاس وهاي هاي والألبا قد كوجرة إن شاء الله تعالى سودو الله سلام عليكم هذا نوح السلام ولا الله ولا الغالية وعليكم السلام سودو دجال كر لاس عانات يا أرميس قال هاي رايجا سوكو إيه هرت رايجا يقول ديبنا يا رايجا يقول ديبنا يا ولا دجال ك لاس عانات كسعودا مامولك سومالي لان إساق وايسكو ميت حقا وكلا ودادي وابا الرئيرة لكن مامولك سوكو مجران دادان إساق هين نو وحان إساق هين كمجرو هاي هروس عمر إنا إساق هين كمجرو حالي يالابو حالي يالابو يصدح ولا اللقوف وداد الشغاتيقو نفتو وشغاتيقي إنما ترساتو مقراتي لكن وقبيل دونا إني قبيل الدولة دي أنت عسنا ما صعونا يسو تاريخ ما يدقين ملا ديقا يسو مقراتي أناكو وحانو لدد سوماليات شعب سوماليا ده ماشي دكان بانهاي إلهي بانو أبوري نيوال بمشي إلهي كو أبوري بود جنانا يا هذا ما فهمي سا أنا كمان تدان قري قادنا أنا تجنو هرجيسا أما برعكو دجالنا ده سومالوي نو يا بالهاي دين ترى ما أقبل عقلي سليم كنا ما أقبله نين قري بود جنالو هو هستو تعلنا ما أقبل إيشو فهمي سا قبيلنا قبيل مدة ولدان كرو دولة سوماليا وحكي ما دان نيوال بقري بود جي هاي بقطشنا يا وحكلا ما يلا ماشى لمن كان واحد جديد يه سومالي نمو أنا وحري سومالي، ديو أنا اسمه علي سومالي مئي، مركانة قضية إن لوجو هيستا، ومحات سومالي وتهي السومالي كفر هيستا، على إنك بلوجة أول ركع، إنت أصلا لوجو هيستا ما فهمتي، هدي أنا وأنا كرعنا مدوني إنني ممكننا، ده ديس السومالي أنا أقولك سومالي راعية، نينا السومالي هي نقوم راعيو، ما أنا أقبله، بروح تعسي، مقدشة إنت إيه ترتع، مقدشة ما نديه مقدشة، ما نديه مقدشة محان على إنك سومالي وبلوجة وقولي ما نيا. والصومالي نما نقدر حيسا أنا أقول نينكي الصوماليا بان لدقيا لنولانيا راعية تعالهاي لكن نينا نيجي الصومالي بمئيه تقير يقوى مير موضع قوي نادر حاكو نسو شاقينا لكن مدى ربينا لكن ربا هنتاك لبربا مامو الصومالي لان كجري صومالي نو نو تاس ما جرتو هدي هري وجرتي عفر يا شنقه فوشغتكي دقانو قرانا ما متنا مرانو ربا هنتا واقران لكن علنك الصومالي لان تكرق عدة كتاكتي صور بالبانتا ما هين علنك الصومالي لان قد يدى لوغة تاقي كلا انتا احين ماشا علنك الصومالي لان وحا لوغة تاقي وحا ليدو وحا ماشا صومر ارقق حيسو وضدك انا لقول لها اياه ويتوب بيه ايو وحا يكتي مدول كلي قد يدى داسي لكن تعايل انو تعايل هاي اما ربطان ان ربنو اناكو كمو تاقني ضدك وضا الصومالي علنك الصومالي بين وضوتين لكن وحبا ما شيغي سمرحنا ميلو وحرني وحا شيغي سمري هذا هو طلقة تفتري هذا يمعنا ليه ضحي ما قرطي لكن دادكو هذي اي صومالي نمضى اقرين على دولكو صومالي با اسكالي يدنا صومالي با اسكالي اذين كادات تهين مركا لول بهانتي ما وحاد دوني سان بنت لان انات راعدان مسا صومالي لان انات معني ليه شي سان مسا انات معني قوني او قوضان سير هبتان اذيك صومالي او شاك انا قرط مركا صومالي بانو نهي أنا كنينكي سومالي نبو أقل بانو أقل لاي نينان سومالي نبو أقل وحما كفاد درسان كرنو مانا راعي كرنو مين دكالي بود لان وادات سومالي سومالي نبو أقل هدى يبا دعوين المان ترعانو أوكي مين لان وادات سومالي سومالي نبو أقل هدى يدعوين المان ترعانو شو اسكيه غانا كسكالي لكن أنا كو سومالي بانو نحي وحانا لقولة تقالا مينو وا سومالي محاد كفر إيسان مين دكالي مرحوما هدي أتربتان إنا تقولي أقعدان أما أتبنت لان كدر سنتان
معني ما دقمد الله سبحانه كليا مس معني قبل الله وين نوشين سومالي وشين أناكو ولا أناكو هرت مركو هري هلك هلك سوق حمام كوشي جيا أناكو هانو لين معمول لدو خاتم استيت ما فهمتي ما قد قبل بك كوبين يا خاتم شرعي الصومالي وحو أقول يا هاي قل مدوب قبل قبل كليا أنا وهو قل هذا يا قوسي ولا سي صح وإذا تاي ومامل وبوكت هاي أناكو هانو هيسنا سوري سنة جي عين هذا ما قرطي انت كفا ديضو باحد ديضا ولو ودعوك السوماري ودعوك حي هذا هو حاب شاكي دقالك معني ان للبهانت إساق عمل ويهي وإساق دولة ديناي لكن هذا ترادو معني سول إساناك يا عين ايان ماركي سي معني انو لين هذا ترادو للبهانتنا اكو سر قويسي سدع معني قبل الله داسي ما للبهانت كليا دقن ماركا ميسي معني داد كلا دقن ما سوريا سراغي عين سومالي ودن بعد دقين قارهان مجارات واحد دقن رول بهانتي نادر وين سوريا سراغي عين ورسيري أدين كمرك أدين أدين كمرك سول إيه سناك سول إيه سناك يا عين ضدك الدقن أو دن مشري سين ومعني آيه هنا كتشان هنا مع دهدين مسمر كوري جن هوسات كسو بلودين أو دول بهانتي كلي يا شراي هدي على هذا سول إيه سناك يا عين آيه هنا كتشان هنا سو إساق نفس الدي سي مسوق جلايو وهذا عدل هذا هاي ونود دولة دينا ما تدقنا ميا نو سوري يا سناجي عندك تدقن مشورات ولا يقانا أنت صار على نواني منك فقشني يور سنجلي أو يجون هرتقة ده ما كدت كي وده تدقن الصومالي كجو أضع ترى لا وضنكو ما فهمتي وين أنا صومالي لكن مش رسين مش رسين أيه هنا كتا شطان ضد كاسون مش رسين أيه هيا جينا نكتا شنو وقت هذا بيسمع سعودي إن الله لوجه هلاي إن المسير كي يكتا شنو وأنا كتا شنو وأرتال لجح أنا قي أستاك يلا شركة صار حتمان توجد بيسك عبد الله بلا شركة الله سعانات دول بهانت أي اسمه كتا شنو أي مسه صار يسناك يا عين دتك دجن أردن بمانت جوجي ما صار يسناك يا عين دتك دجن أردن بمانت جوجي أيه هذا الوقت اللي نايم مدحنا ديو أنت مثل السنة مش أي جوجي صار يسناك يا عين وحاسو جلايا دقمدا قرعادك با سوق جلايا او اساق دقن يحي وحا سوق جلايا عيل افوين او اساق دقن يحي عينبا طبعا سوق جلي دونتا قرلوغت او هوستي ما دب بو هول او تقدر كات كو اسو دن ما جوجين اساق نكا يا افيري اساق ديت جاري وتا ما كود ولال كلا سار انا كو جورات معني اساق معني ما ايمانينا لهدا هدا معني لكن انت كلامك ما بيبان كرو اساق وكون حبط دوتو دي دنبا way hadii isaaq uu san imaanin sideeba laga yeelaya isaaq dagan sool iyo sanaag ya ayn ta macni arratan ay ina ka tashataan ma laga boodaya dadka idin la dagan isaaq ki Soomaalinimo ogol yes welcome laakin ka Soomaalinimo ogol habad naga dhaxaysanaade dulkayga raara iska ilaahay ugu beeray waxaan ka waramaya dadka dagan ila waxa tir shiraan qabanay dadka isaaq ah dagan sool iyo sanaag ya ayn macni ayaha makarata shanaysan misawa laga booday iyaga maya isool ya saraag yaani saab madigo hadii saraag buu xuka diga meelay buu ka digaayo dadkaasina waa dad Soomaalinimada ogol oo la caburinaayo laakiin waxaan ka hadlay moojarati dadka wadanka iska laban ka hadlay moojarati anaka ilaahay nagu beeray hadaan u nahay daraawish anaka ana sida waya degmooyinka isool iyo sanaag ya ayn ma ilmano kale sheegi karta majority siday ku noqdeen majority waxay ku noqdeen degmooyinka degmooyinka anaga school kan ku soo dhiganay sanaag waa shan degmo macni soolna waa la yaqaanaa taleex dhulbahante lagu ma haysto laascaanood dhulbahante lagu ma haysto buuhoodle xuduudda Itoobiya dhex marta buuhoodlan hadaan xisaabno togdheer ay ka tirsan tahay 18 gobol tuulooyinka hoos yimaada sida Qurulugud iyo Xabar Jeclaa degan oo isaaq ah ma arkayse degmooyinka kale ee ma arkayse sanaag ka tirsan sida ceel afweyn sida garcadag ceeri gaabo isaaq warsangeli ayaa majority ah oo daarood ah warsangeli daarood marka degmooyinka notary si dadka soomaaliyeed aysan u wareerin maadaama macni aad leedahay majority anaga ah degmooyinka sida loo kala degan yahay bar geographic dadka fursad aan ku siinaa adigu day aadana waxaan ku sheegayaa waxaad deerto waxaad iska inda tirsa waxaad garanaysaa ma inda tirayo not inda tirmaa معني وحن ربا دبك إنا تبرتين ربا أنا دح دحاد أنا أوك
كي سؤال هذا ويدسان كذا شو أبيع قبل كسر إنتي دك ما هوسي ما دارنا كويدين يا إنتي دك ما هوسي ما دك قبل كسر شك أنا شعب كوشك شك تناك بقول ديري بقول بقول دك ما هوسي ما قبل كسر كليه لازم بس ربو هذا سؤال بقول دك ما ماكو طالع يا سؤال ما بقول دك ماكو طالع أوايو بقول دك ما هوسي ما دم حد عين سومالي أردن بقول دك ما معني كم طالع سأعمل waxaan rabaa in dulbahantay gurigiisa hadda xabada ay ka socota in markaysay dulmiga lagu haayo uu istaago Soomaali ay ogaato dhulka sida loo kala dagan yahay la sheego oo markaysay la isbarto oo been aan la isu sheegin this is what I need ani saxaafada sidaa faraysa not wax kale ima qosayo boos u raadin iyo boos isaa dhul ma dajin kari dulbaatana dhul ma dajin kari shaqo kuma li aniga laakiin waxa shaqadeedii ah in aan hadalka aan sheegays dadka aan u gudbiyo su'aalna aan ka weydiyo maadaama aad tiri majority baan ahay shir baan qabanay aayaheena wadna meesha u socotaan in dadka ay ogaadaan inaan gudbiyaan rabaa anagu aayaheena hadaan ka tashanayno aan u socono waa in aad dhulkaygana lagu xukumi aanin adduunka dibadda iska yimi lagu xukumin iyo meeshu ka yimi u dhashay si kuwa idinku soo duulay dhulkiini rabaa inay ku gumaystaan macni soomaali ee adduunka loo tuso loo arko adinka dhulka aad degan tihiin oo la idinku haysto ummadda soomaaliyeed u sheeg Somalia dhan way ogtahay taa mid hadda cid la barimaayo anigu Somalia dhan ba og adigu aad laakiin dadan ogeyn ba jira dhulka juqraafigiisa ay garanayeen maayo wadan ogyahay qof hadda dhashay oo aduun guul cusub iyo iska dhaaf laakiin taariikh nin way ka nabeer dad cusub ma dad fiiri qof xamar ku dhashay oo degmooyinka xamar aan kala qoonaa jira intaan ku aragnay waxaan ula jeedaa maadaama meesha la isku dhulkan dhulbaanta tiri dhulkan dhulbaanta waa dhul ballaaran ilaa Soomaaliya sanaag yacayn ilaa Itoobiya salkeeda weeye ma soo tirin karo dhulkan dhulbaanta waa dhul ballaaran meedda kale meesha la dhaho meeshan ishaaq meesha ugu sokaysa oog anaka iska lahaan jirnay anaka ba xuduudeedii tahay oog oo hadda adigu xisaabin kartid adaa kuu dhiibaya midda kale anagu soo anagu sanaag laakiin ani hadda damco 18 gobol ee Soomaaliya waa tirin kara hebel hebel aan dhig kara adduunkana adiga dal hormaraa joogtaa dalka aad joogtid tuulada xataa waxay ku jirtaa computer waa la garanayaa qof walbana uu lambareysay waxaan rabaa saddexda gobol aad sheegtay degmooyinka sida loo kala degan yahay degmo hebel reer hebel aad degan degmo hebel reer hebel aad degan inaan Soomaali bartid fursadaas aan ku siinayaa si aniga fursada dulmiga wada loo qabto hebel degmo hebel anaan ku oran ba waxaan kuu sheegayaa meesha dhoosool iyo salaag yacayn anaa ilaahay ugu beeray oo iskale isaa qabiil ila degay waxaas qiil ha u raadinin baan ku idi taasna cid ugu daa aad baad u mahadsantahay walaashay ee markayse macni waqti badan aan ku siiyay 13 daqiiqo gabadha iyada oo u mahadnaqaynaa 13 daqiiqo ayaan jaani siinay si ay markayse macni u sharaxdo dhulka juqraafiga ummadda Soomaaliyeed ee markaysay Soomaaliyeed iyo Soomaaliya labay kala tahay Soomaaliyeed Soomaaliland qofka u dhashay waa Soomaali kan mayga waa Soomaali Jabuutiyanka Ciisa waa Soomaali kan Itoobiya joog waa Soomaali Puntland waa Soomaali Galmudug waa Soomaali muhiimadda in annaga marka waxay tahay dulmi inaan diidno isaaqo guri dadow inaad dad ku dishid 88 waa diiday adiga in lagu dilo Soomaa okay now dulbaanta gurigiisa in lagu dilo ma ogolin laakiin dulbaanta nafsadiisa meesha uu u jeedo hadii uu rabo inuu Soomaaliland ka go'o hadii uu doonayo in Puntland uu ku darsamo ay isagaale xor waa haduu rabo inuu markaysay gooni istaag noqdo nafsadiisa ama haduu rabo maamul goboleed inuu noqdo isagay qusaysaa laakiin annagu waxa arna Soomaali inay fahamto dhulkan sidee loo degan yahay nafsadiisa ilaa macnihii gabadhan hadda waxay noo sheegtay in
صدح ذا قبل ضد كدجن أيهود كشرايين ما دجال كان مش وكسب بالوضوء حقي حقي له جورايا محل إسكو هايستا سومالي ديد يا سومالي دون وان قرني لكن دول دلو إن إسكو قبضان ديدنا واي دول بانت جوري يسلو جود دلايا لاس عانات دول بانت سجع إسكاله وأجنة وأنا خلت جوري يسلو جود دلو لكن معني هذين نقطة صال يسناك عين أيه هذا لقته شنايا ضد كلا دوان بعد دكان أو جيس لا بعد دكان أو دارات أنا هين ديجل إيه مرفلا أنا هين إساق أنا هين در أنا هين هوية أنا هين واحد دكان ضد هوية دكان أول يرد في قشيني وعاجي هرب جوران هنجري طلياني جي معني كو كلا ضري بيلها واحد دكان ما أركي يسمع معني ورسنجلي دكان ورسنجلي دارات أو هرتي دارات واحد دكان لول بانت دكان واحد دكان ضد اللي يرادو إساق الدجن مركا هدي اللي يرادو صوماليا the most disputed area reserve area لشيء جرمان the most disputed area وصل يسناقوا أما رومايسا أما رومايسانين the most disputed area لول كا أوجو ضاد ضبطن أو معني ضد كحار يكادي إسلاح جلي ما أنت هدي اللي يرادو دارود ودقيه ماشي وحيد دارود دجن هلا جوجو هذانا وحي در أما إساق دجن هلا جوجو أي أذاك تحسين لوكال جرو the most disputed land in Somalia وحنا نحن ويك ويفضل ده لكال جري كنا لكن ضد كأن كلا بيحي كرين وآت كواضح إن لكال سارو وحال الشيء جاي بالكن يسكر دب بدن وحاكده من صول يسنع هذا تصالحان دارود كدجن صول يسنع كدو يرادوان قعينا سين لوكال جرى لما يقانو فيري عيري قابو إساق الدقن ورسنقلي الدقن دارود إيو إساق واي درواي هدي اللي يراه لوكا لقويو لما يقاني سيدا لوكا لقوي كرو أنا قا هدي أكاديميك أنكو هدلايا جغرافيا أنكو هدلايا إحما أهن حقيقة دان شيقا وإلتا هاي إساق معني يري إيه دارود يري حقا يقدق أنك إساق إيه دارود لكن وحان كهدلينا واقع جرواي for example بو هدلي هدي اللي يراه دمانتي دارود وغوصانايا بو هودلي حدود إتوبيا سيدا ودح مرتا حدود حت بيناتك إتوبيا ماركي سيحات كان قدالة لسميه وردول صومالية هدنا تولوينكي هبرج علاد دقن أو إساقا هدي اللي يراد مركا معني إساق نولكي سماش وكا غوصانايا سيد نولك لو جيد لما يقعد هدي اللي يرادو إلا تولوئي دقمو ويسكو حرانتاي هدي اللي يرادو بو هودلي للبهانتاها إسكالة إمانت دقن هكا غوء ماركي سيد معني لول كان كلا إساقة سيلوغا قوي لما يقان تولو معني تولو لغا حكومة دقمو سيوكا لغويني أدي قال كعيا لغا يابانا ويا سناك سيوكا لغادي سا عين نبو حقيتا يا دقن ويا لاسعانوت لول بهانتا دقن تليح لول بهانتا دقن ساسا يسوكو قسيين كادي ديبي متقانا ويكدريين مركا حالك كليا أنا عن إسلاي وحاوي dad kan ama ha goostaano sol iyo sanaag dadka degan ama puntland ha ku darsamaano ama somaliland hal heshiyaano laakiin marka ugu horeysa in ay wada fariistaan way ku qasbayeen hadii uu yiraahdo ninka isaaqa ah ma ogol dhulbahante sol iyo sanaag aan deganahay ma shaqeynayso hadii uu yiraahdo ninka dhulbahante isaaqa degan sol iyo sanaag waa ka boodaya ma shaqeynayso waa marka aayaha laga tashanayo hadii uu yiraado ninka dhulbaante warsangeliga degan sool iyo sanaag waa ka booda ma shaqeynayso agoo islaban ka booda ma shaqeynayso kaliya dadkan dadna iyaga isugu dhawaatay ugu isguursaday xalkoodu wuxuu ku jiraa in ay iyagu wada fariistaan hadii Soomaaliland ay ka go'aayaan way ka go'i karaan maamul gobolad ay noqon karaan oo Soomaaliya ka tirsan laba gobol iyo wixii ka badan buu ogol yahay dastuurka galmudug hadda macnaheedu kuma dhisna gobol iyo bar kuma dhisna galmudug dastuurku waxa ku qoran laba gobol wa imma macnaheedu mudug baa Puntland raacaysa sida dastuurka Puntland ugu qoran ilaa iyo xuduuda galgudud Puntland ay ka tirsanta marka afartii gobol Butrus qali loo noqdo lixdan gobol waa hal gobol macnaheedu Puntland ilaa iyo markaysay macnaheedu xuduuda galgudud waa hal gobol Soomaalina waa hal gobol laga soo bilaabo markaysay galgudud xuduuda mudug ilaa iyo
أكتر ما دد مقدشنا حدود ديدا وحوي وهل قبل إيه عاصمة صومالي أفر تاسع الدنيا أفر وحنا ناس جديد كأ أفر تاسع الله وضع هذا أنا لما دقين سجاشن إيه أفر تي سجاشن سدح ذي والدنيا دقي هبني حبا لسمية تول تول لسمية هذا ويسوق رورا يعني مركب وجودن بيساس يوصل صعتها مركب قل مدو دستور كذا كم قرنا قبل يبر لبواي أما حاجة قدمي قدمي أما أنت قدمي وحنا روا مركب إنا شعبه جوار بانك قبل دونا معني هذي جوجل لدي جاي وردول بانته ملية إلا سعانات حبضة كوس عطا ملية جر دري مثل لقى ما جر درنا سؤال ليس كما ورصناري قف كي جوري يصير لقى يما لقوي ما قال جر دري لكن معني صان إيه سناك هذي أيه هذا إيه كتشان أيام وإن أي وضع فريستا وكو قصبي هذي اللي يرادو ضد دجن ولا جب بودايا دجال كولي يسوس عن دونا مسخر عصنا مسخر من رعسن أنا جمركم عن دونينا دقال كان ماشي وكسعد وان ابنه دقال كان جيبوتي وكيمادي جيبوتينا شعب كيس عيب ملك ابو حفاي وكيمادي يا حسن شيخ محمود وديدن صول يا سناك ان اي مامر نقدان هرنا وديدي هم بين الشيخين بين قرصن موقت حسن شيخ محمود يا مصبيحي او قبر اسسيه روايه دي اد اوغيدين وحا لوغو تلاغلاي ان لوغو لا دقال لما داروك يا ديغل يا مريفله لمن كان دريت أما إساقنا وحاوي إن لقى دكتور حابو مصبحي إساقو حتى دامر كلاد المرا ولا أجي وكان الرأي فيصل علي ورابي وتجدين لبسنا إساقو جوجا لو قدر صدق مركا وعن ربا معني ضدك هطلع ينفس الدودة إساق يقول بهنتها أما الدارات إساقو إن أي واقع إيسان كبودين إساقنا إنه يرادو قصبان سومالي لان كاقر ديقايا لول بحانتي داس نتوك ايرش كان لقصب لها ايرش صف في تباور مالي دل كان Great Britain وها لقصب واي سندولة ما شقاين ايسو لول بحانتي ايساقونا ما شقاين ايسو انو يرادو ايهان كتشان اينا لكن هدنا ايساقان كبودينا ما شقاين ايسو ايساقا شيغي اوغا يسلبا كما بودي كرتين هدي ايه اوسعوتي دموقراتي اتا وإما علنك الصومالية يا ديدن يا دوناي صومالي لأن ما ملك هذا علنك الصومالية ما أقوله نمن كان علنك الصومالية بوطن يكي أيه هذا دراويشته نمن كان مدن إن الله ليه ما دام اللي جا قدرية يا علنك الصومالية أي وطن يا إلهي يا قان قرتوا واسداسي وإما دول بهانت دول بمسمي ها نفتي سنة ودول مية دقيلي مرفلنا ودول مية محوك ودول مية وصوت رحيلي وأنا لقى حوك بطي ما يوم ما يسند ديدين مرتي ده والله ديديا وعي وعي إصدول ميان يجا الله ما مملك على جلعي وقريهن وعي فديان جروي جامع سيادنا حقة محاكورة إساق ميا مركب وحاسوق من دون أولال معنيه أن رجينا يو إني مارك يصير ربتي إني هذا شد دور جر تلفن كولي او نفري واقع انو ايمان اديغنا ظلمي حسمينن سد برسيمه ديري اه ادنيا لوو سمينن حلكو ايمان ايا مركاس ترسول يسناغنا ايهودا كتشدانو اما سوماليلان هراعانو اما هراعانو بنتلان ايغو دير اي اساق اي اوغيس لبا اسوتا اما مامول غوبليد هنقدانو ولال باقد كجيره سو دو واد واه واكو سلاميا مالهادنو ولا شيء صدق وهم قدر يا غوربا نركا يا ورئيسنا سيدو قال لي هذا عداء محايا هيد انت ايدات كان صول يا سناك محايا هيد قبل كان والا ودد كي هاي معنى سؤال ساسا ويدين السيد يو سؤال شكلو عن كس اكل دو شاردات ويدي سوحايا هيد داد كي لغرر ريمي لانو لغرر ريكلاس عنود محايا رير صول وغهل وينو ما أنت أوديد ولا أنا كلمة لا أضبط رأيي دو كلمة كوه بورنا كده. ورا فوق صانة فوق إن شاء الله وقت يعني قاعدة ما كده حجلاي. أوكي مركا وحوى يارت قبل لذا مركا أم كوه مرة قبل كان عيد جين دات كان رير سول رير سنة قلنا أرت قبل كسنة للي هاي قبل ما مقال ما حس وماش اللي راه هذا عرق عبوي عرق عبنا وحوى دجن إساق ورسنجلي يا رب هانت
marka gobolkaas waa kaas ergaaba waay waxa soo haray intaan gobolkan la leeyahayn oo hoostaga waagi dawladda Soomaaliya burco hoos ka tirsana degmo waxay buhoola waxay ahayd degmo ka tirsan wadna waad ogtahay juqraafiyahaana waa sidaas marka waxa soo haray sool sool inagu ma tarxado dulbahante cid ku tarxado la degtaa dhinacaan oo majartanka iska qabtaano nimankan maxay dad iyo leelkasay adigu saas iyo fiqishinigan adigu fiqishini dulbahanta adigu weeye camal sababtoo ah gobolkaasi degan yihiin marka fiqishiniga dulbahanta miya mise waa dad hawiye ah oo habar gidira maya jir ahaan kama hadlayo waxaan ka hadlaya dhulka sida loo degan yahay anigu ogahay fiqishini cid uu yahay laakiin waxaan ka hadlaya isir ahaan sida loo degan yahay dhulka marka gobolkan waxay wada degan fiqishini iyo maxaa la dhahaa iyo dhulbahante majoratigu waa intaas sool waa soolaan ka hadlayaa gobolkaas la leeyahay maaragtay ceero gaabo oo maaragtay dhawaan wada degan yahay sanaag ha oo magaalo madaxda macnaha sanaag intaa way wada degan yihiin saaq baa wax ka degan oo lama diidana waxaa wax ka degan maxaa ku iraada warsangeli baa degan maxaa dhulbahantaa degan marka gobolladan marka waxaa horta dalka meeshan horta dawlad kama jirto dadkii soomaaliya dowladdii soomaaliya 91 markay burburtay gobol walba waa la ogyahay soomaaliya cidna maanta waa la ogyahay taariikhdeena dee cidna maaragtay kama qof ay ka daahan tahay ma jiro qof caruura maahan qof walba gobolkii uu isagu markaas isirkiisu joogay ayuu degan yahay marka yaa israaci kara yaa wada degi kara yaa wax wada samaysan kara dadka is-ogol baa wax wada samaysan kara for example hadda gobolka gaalkacay oo kale waxaa wada degan sacad iyo majeerteen iyo daarood baa wada degan marka waxay wada degan yihiin xaafadna waxaa iskale sacad majeerteen iyo sacad keliya ma degana waxaa degan dad la yidhaahdo sure dir oo ayaa degan oo maarkaysa maya waa majoritygan ka hadlaya walaal majoritygan ka hadlaya dir iyo waxaas dad oo waxa waaye isaga dhex qasan laakiin ma ahan dad oo muctarif weyn ah ma ahan waxaan ka hadlayaa majoritiga dadka majorad waa la ogyahay dirtu majeerteenkay la degtaa waxay la degtaa aduun bay laakiin koonfurta mudug dhul weyn bay ka degan yihiin ma aan dad isagoodhulbaa aniga kuu sheegaya waan kuu sheegaya waxaan ku yidhi waxay degaan meel adduunka dhulka la dhaho oo koonfurta ah maxaa la dhahaa qoraxda meesha kasoo baxdo maxaa la dhaha koonfur soo maxaa la dhahaa sowdka bariga ay degan yihiin dirtu degan tahay waxbay ka degan yihiin dirtu midda kale dad maaragta iyagu meelo gooni isku oodamabay ahaan jir dadkii la degi jiray hawiya daaroodba way la degi jireen garowey xataa qaar baa degan marka ma ahan dirtu dee dad meel ku qoqoban ma ahan waadna waad ogta marka waxaan ka hadlayaa marka waxa waaye yaa majoritiga iskale meeshaan madaxyaweynta yaa u ah waryaa meeshaan gobolkan maxaa laysku haysto hadda ilahay somaliland ay dadka ku leynayaan yaa leh dhulbahantaa leh dhulbahanta ma ku rabaa maya kuma rabo xoog baan kugu sanduleynaya adduunka kama socoto kamana shaqaynayso laakiin xoogu waa qalad laakiin gabadhii adoo ku daba jira hadalkeeda gabadha waxay tiri gabadhiiaya katashiyaan wadnay sool iyo sanaag waayguraysaa waxaan weydiiyey haddee dhulbahante keligiis miyaa shirka ahaa mise dadka degan oo dhan dadka degan oo dhan dadka degan hadde isaaqa uu ku jiraaye isagana shirka ma fadhiyey aaya ka tashi waxaan weydiiyey marka sideeba aniga kelmadda aan sharaxay aayaha haddii laga tashanayo dadka deegaanka degan ama ha ku yaraadaan ama ha ku badnaadaanu waa laga boodaa ma shaqaynaysaa haddiiba aayo laga tashanayo soo maahan inwadafaiistaan aan weydiiye bes maaleadaan ku saxo gobolka soo la yiraahdo isaaq wax kama dego shaqo kuma laha shaqo kuma laha meelna kama soo galo sool meelna kama soo galoaniga kama hadlaayo sool keliya macnihii sool iyo sanaag ayaan ka tashanaynay bay dhaheen soo maan ani marka waxaan dhahay macnihii qabiilaadka degan oo dhan miyaa laga boodi karaa marka waxay tiri isaaqa maya lagama boodi karo laakiin dadku waa dad soomaaliyeed dadku ayagoo dadku wada degan yihiin walaalo oo dhulkii la wada degan yahay oo tuulo loo degan yahay ayaa rabitaan lagu wada joogi karaa laakiin laguma wada joogi karo sababta aan u fadhinaa waxa weeye yaa gardaran iyo kow macnihii haddii ay laga tashanaayo macnihii sidee dadkan loo kala dhexdhexaadin karaa this is the question macnihii ma joogeen dadkoo dhan xaggee uu u socdaa shirkan maarkayse ma puntland oo ku darsami rabaa ma gooni maamul goboleed ma somalilandna dib ula heshiin awood qaybsi macnihii sidee loo guuraa haddii la tashanaayo
مدد بقى لقى بودي مدد كورن بفريسان سدي حالك يا أنا قدرت كنا أنت سوي فينو هذا الكلام هو ماشي وسعدة ما أهن إنا قلقا معني كان يصير وما يوافق أنا ولا وده غير سنة عاود غير سنة لكن واحد سكلا سامو أنا قد دارون ما هي درن ما هي أما ساقن ما هي أنا واحد ولا لا بد تا ولا صعدة تا ولا صعدة لكن وح ماشة تا لا وح ويا أنا وح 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 حقي بعدل ولا له هذا عدى هذا أنقرة ما أنت أنقرة هذا وح جرعة هذا الله ده أنا قادنا هذا أنقرة هذا مسلم كاس عرض كل شيء وق عدى ماشة جرعة كل هذا وح لا ورجرعة هذا وح سقف كان قادنا سقف كان بل أنت كودا وإسلام وح كرنا سقف لكن ها ظلم واي وظلم ها مركا ظلم غاس انا ومي وطلري يرا يا مدناي ميلان انديدناي هذا معني ان شبيلده هوسه غوريغيني نا لوغو ماامولو انديدناي ددان وخبا نوغو لاي نوغو شيكتان لكن وحان ربنا انغا مركان اذاعت سو فريسنا وحان دانا دغمده اف جوي ديغل يا مريفلا دغن دغمده مركا بيمالا دغن او ديغل مريفلا وخ لا قيبسدا degmada walaweyn digli mirifle hawiyo adigu degmada aad ka leedahay xisaabtaas aan keenna anagana waxaan rabnay si dadka dulman banaanka ay u timaado dhulkan macnaheedu dadka lagu dulminaayo in ay afkooda la baxaanay dhahan degme hebel taleh dhul baanta degan degmada dhul baant laascano dhul baanta degan degme hebel dhul baanta degme hebel warsangali degme hebel isaaq saas ogaysalabe in dadka ay kala bartaan markaas kadib يا معني لاس عانو تجي يا جر أدك تجي يا ماركة يسمى معني بوهض لتجي قف كي ماركة هستجي إنه دلمية دتك معني إلا دتك معني هذا سومالي ذم وقتها لول كاس أدو ما كلا يقانن كافر ضد بدن أكون جبوتي سومالي قال ماركة ميديا وعاونا ماركة وحلاش رعو بق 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 كلي أنا لدين جغرافي ماركة دتك لاش يا جو عدي كردر ماركة ويجانا يعني قف كي دلمنا وحوي إلهي ماركس وجد وعاون ضد كانوا يعاون هاي وجد كانوا واسداسي بح كلامه ولا تريح واحد كانوا البهانتة عسكلة ماشى للي أورباجس البهانتة تذكر محان كورة هذا أوكا كان كهير عرسن ماشى المجال هذا للي لاس أنا اللي سكود لي وقول هذا السؤال بكتر سنتا إساق مالو عينا بقى وقصو كيسا مال إساق ودقية وإساق قر إساق كان سيا عينا بقى وقصو كيسا ما فهمت واجي هرا تاريخها وحياة دول بهانت على هاي عينه بلا قصة كحي مش حتى جر أدق لي راد ولا ليه أو تاريخ ذكر أدق أيقوب بحذي نين دول بهانت على يربى لي رنا نين إيه كير عن قرص ده جو من أكبر كي وقت كده بلا عصير من ترشاهي لكي أيربى لي نين إيه كير عن مرس ده عن محي حاس كدبته كبر أنت وقابو مرك أيق على ها جر أدق حتى ساس يقوب بحذي مرك ولا قصة ولا وحي ولا قصة تركيا ده بلا على قصة قال يا ساق ما قصة في ذي وحاسو ده نسكنه وحاسو ده يو هذا ما أنت شريكان معي waxa la sheeganaya oo la isku haystaa maanta la isku waxa waa xuduud Ingiriis xuduud Ingiriis si uu dhamaado ee markayse macnihii qof walba deegaankiisa loo amaan galiyo ayuhuudan ay ka tashadaan qof walba sida ay rabaan dimuqraadiya halka maxuu ku leeyahay adiga halku waxa weeye walaal halku waxa weeye qof walba meeshii Ilaahay ku abuuray dawlad ma jirto dadka maanta dawlad kala qabanaysa xasan sheekh ba maanta madax aranki soomaaliya kursiga ku fadhiya waxaan arkay asagoo tacsiyeenaya turkiga oo gariir ka dhacay asagoo dadkii soomaaliyeed meel walba ku baabaayaan kama u hadlin war dagaalka hal la joojiyo hata waa wax la yaqaan hata muqta asagoo cidna asagoo cid uu la jiro asagoo ilaahay baa og laakiin waxaan ka hadlaynaa asaga madaxweyne soomaaliyeeda inuu yiraahdo labada shacabba madaxweyne uu yahay midka soomaali argeysa jooga oo wiilka maanta lagu dilayo dooxada maxay ahayd laascaanood madaxweyne uu yahay kan laascaanood oo leh calanka Soomaaliya babinaya inuu madaxweyne uu yahay marka inuu yiraahdo war dagaalka joojiya war inuu yiraahdo inuu mikrofoon qaato xasan sheekh uu awoodi kari laayahay laga mana sugayo xasan sheekh waa wax aan ku inuu maxkamad kuma dambaabay laakiin waxa waa xasan sheekh anuu taag lagama ba sugayo laakiin halku wuxuu yahay dawlad Soomaaliyeed illa inta laga helayo qoys walba tuulada uu degan yahay loo daayo oo asagoo lagu yaqaano oo u suntan halku intaa weeyo qofka hadduu ku yiraahdo rabitaan dad kula joogo kartaa laakiin xoog kuma maamuli kartid oo kuma oran ka dhisan dulle aniga ay soo raac meesha gumaysta ma yaalo waa soomaali soomaalina ma kala xoog badna waana isku mid dadkaan waa wiil soomaaliyeed waxa halka ku dhimanay laba wiil oo soomaaliya isdilaya maamulkan xas ninka la dhaa Ismaaciil Cumar Geelana waa wuxuu ugu talagalay dalka
الصوماليات لبقى بيل بينه اسكوفته مركا مركا وحربا عد معني مر إساقي دول بانته مر ساس مدار وساس اللي لكن من مودة إن مركا يسمعني دجال كان دول بانته إساق إن لا أبو ري شقي إسن كل هين لكن نمن إسفهم سن أو ولا شقي إستا سيدا جيل إيو مصبيح إيو حسن شيخ إيو إن أي سياسة كلي يهين ملقا يعلا أنا ولا لو هرتا حسن الشيخ هرتا أساقا دالكي صومالي الورنجري أو دي انتي وتراليا كايلا يراس عسر الله راس كامبوني انتو أها واقا هشي سيادة بادي دا وسيو قلعي أو توغيسك العربي إما بلايا إنا نقوني مصر إرشاي دامو أوه ديشي حسن الشيخ هرتا إنو بلول كره الله محيه دال صوماليات إنو أساقا محبا كما عيسو سقو جددي سو حيهايد إنو كونتراكتية كو قلو انت اصبي هاي وانا وفشي شيكاداس مركا حسن شيخ سالكا انا كاتور وحصاهر اسماعيل عمر قيله يا نينكا حمبارسين موصبيحي وحوايه اصل حكم كي سوو دمااداي دتك حدا مانتا وحو حتى وحن قبا سياسه اهان ان لوو جها وريرينيا اسغا ديباتدا هيسطا او غودها كا هيسطا او رير سومااليلاند ايلي وردورشقبو ku kacsayn mucaaradkii inuu rabo inuu dhaa dalka dagaal buu ku jiraa dalka waa kan dhamaanta shirarka qabanaayo oo dhahay dalki dagaal buu ku jiraa argagixisa soo weertay wuxuu rabaa dadka indhahooda inuu ku jeediyo laascanood baa dagaal ka socdaa oo halka uu foorariyo laakiin dadku way la fahansan yihiin tan marka ismaaciil cumar geele u jeedadan uu mareegtan uu halkaan ugu soo tuuraya waxay tahay wax kala aro ma ahan wuxuu rabaa sidoo dhulka Soomaaliya uga adeegan la oo dhulka Soomaaliyana dawlad u noqdeen oo uu samxeeyay dadka Soomaaliyeena isugu jeedin laha oo qolob qolob ku dhufan laha asagana waxa ka sii dambaysada islaanta uu qabo baa soo dirtay oo tiray waraal isku dirbaa dadkan awlba dadka way wada deganaayeen wax inana isma dileynin laakiin dhibaatadu waxay waayay maanta waa hukumka 2 daqiiqo macni aan kugu daray 15 daqiiqo aan ku siinayo waxa waayay ninkan oo waxan ka hadlayaa arintii reer Meelan oo la soo raafay arintii reer Meelan oo la soo raafay reer Meelan waxa soo raafay Muuse Biixi sababtu soo raafayna waxa weeye dhulkan Soomaali ba ku calaashan dad isir Soomaaliyeeda ayaa ku dhalan doono sheegan doona ayuu u soo raafay wax kale uma soo raafin dadkan oo maxuu rabaa inuu meesha ku xishimaysto dhulbahante oo u leeyahay Ingiriis baan siiyay dhulkoodii ayagaba uu ku doodaayo oo waraaqo ku xariiqanay laakiin ujeedada uu soo raafay waxa waaye oo ustafkiina ku qaldayo reer Meelan baa in leenaya oo dadkii markaas ay qof la dilayo meel laga jiray ma yaqaan moqtaadii lagu dilayo oo lagu yiraahdo qoladaana ku dilay inaysa dadka qofki aqli leh uu ogaa inaysa reer Meelan in la dilay dad masakiin qaxootiyo soo qaxay inaysa dilay basoolaan seen mumna sida waa loo iyagaana magaalada maamulaba oo maamul jiray marka asaga ku soo guray iska rogooy sababtu ugu soo guray waxa waaye raafa hargeysa laga soo raafi jiray waa ogeyd dad Soomaali ah in laga soo raafi jiray oo soo saar jiray iska rogooyin hadda koor 2010kii iyo soo saar jiray iyo 2016kii waa tu soo raafay oo yiri waa bax ka baxa dalka qofkii aan ku arko waa la xiraaya marka dadkan waxa waaye ujeedadoodu dadkan Soomaaliyeed inaysan dhulka sheegan oo ayan oran dhulka wax ka degnaa ayaa loo soo raafay dhulbahantana markaas kuma ay baraarugsanayn laakiin cadba ma laha in baran uu qabo cadba ma laha waa markay odayaal hadlaya oo dhahay waan ka xumahay waxa ku dhacay dadkii in la saas loo galo mid kale maamulkan ayaga si dadkii qafaalay oo gadangateeyay oo dadkii inta yiraahdeen waxaan maxay xariyo u ootay habeenay madaw siibadaha ku xareysta oo soo iska rogooyin ku xaqay marka taamid ay Soomaali ka raali ahayd ma jirto qof walba sagir iyo kabiir walaal walbaanta walaal cid kasta daarood iyo haweey cid ka raali ah wuxuu sameynayo ma jirto walaalo laakiin reer Meelan reer waxaan leeyahay reer qoladan reer laascanood adba ma lahan dad ayagiiba habloodii way arkaysay iyo suuqa dhexdiisa lagu leeyin jiray dumarkoodii caruurtoodii xabsiyadii meel walba ka bixi waa ogtahay saxaafad baa taa waa ogtahay sida waxyihiin waa ogtahay ciidamo uu samaysa qofkii juuq yiraahday in afka lagu dhufto xabsi la geeyo marka qofna qofka dumar uu salaawad balayn baawurka laga haysto walaal wuxuu ma ku qaban karo waa qof xuduudaha ka xira maanta tan waa dad foolkaana qarxay arintan maanta waxa sii kululeeyay dadkan waaba way karsameen kars bay gaartay arintii kars way karsan ma garab aad iyo aad baad u mahadsantahay gabadhaas iyada waan u mahadnaqaynaa sida ma arkayse macnaheedu waqtigeeda
iyo markaysa codkeeda ay ugu biirisay ra'iga waa yahay waxaan rajaynayaa dad fara badan waa ay hadleen dad fara badanna inay hadlaan bay doonayeen daqiiqada kooban ayaan ku sii baaqi noqon doonaa hadii meydka cafiya aan la dhihin muhiimadda waxaa weeye dulmiga in uu joogsado soomaalida gudaheeda qof walbana gurigiisi loo daayo qof walba masiirkiisi loo daayo markayse macnihi gumaystaa la sheegaayo markii laga cabanayo waxaa weye gumaystaana haysta macnihi waana la gumaystaa dhulkeennana lagu haystaabay ahayd iyo masiirkeenna marka ama soomaaliland ha noqoto ama dhulbahantaa nafsadiisa berri markayse dowlad intuu noqdo yaa keligii ha noqdo iyo kan hadda talinayo iyo kan talin doona inta macnihi adduunyada ay jirto annagu waxaanu leenahay qof walba gurigiisa loo daayay walaalow macnihi qofku wax uga fiican ma jiro walaalow seen yeelnaa nin walba wixiisa loo daayay laakiin ku qabsi iyo been iyo brobagan waxay eeday dowladda villa soomaaliya 7 bilood ha been la sheegay brobagan la dhisay macnihi qof macnihi qof uusan dilin dusha laga saaray wixii dhacay waa la ogaa marka insha allahu tacaala dulmiga inuu dhammaan doonaan rajaynayaa ilaahayga casiiska ah dulmi ma ogola xadiisulqudsi noogu sheegay cabdifatax imey baa isoo qabtay isagaan idin horkeeni doonaa isagaana fikirkiisa ku darsan doona cabdifataaxow soo dhowow ma arkayse nin baraha bulshada laga yaqaanaa tahay macnihi dagaalka yaa gar daran bay ahayd laascaanood marka hore u gal hadal ma laguu sheegaayo adiga ra'yigaaga ku darso aad baa horta kuu salaamayaa s m cna waxaan leeyahay mataqaanaa waa mahad baa usoo jeedin inaan ballaaran sida mataqaana loogu diirsaday xaq iyo baadil lamaanta ummadda way wada arkaan muuse maamulkiisa oo fashilmay ayaa mataqaanaa gar daran oo kusoo duulay dad mataqaanaa deegaankooda jooga oo saaka alsey laascaanood iyo hargeysa intay isu jiraan waa la og yahay marka soomaalia maanta mataqaanaa reerreer iyo waxa noocaasi kala noqotay sidaa gabadha ay sheegaysay macnihii markii la yidhahdo berbere iyo burco iyo hargeysa haddii maanta lagu duulo oo reer mayline ay ku duulaan waa la arkayaa mayline aa gar daran hadday jaaradaarood ku duulaanna jaaradaaroodaa gar daran hadday jaal hawiyo ku duulaan hawiyo aa gar daran haddii isaaq iyaga kusoo duulaan ama baydhabo ay tagaan ama xamar ay tagaan ama laascaanood ay tagaan ama garow ay tagaan ayagaa gar daran marka waa la wada arkaa soomaalina way wada aragtaa xataa macnihii isaaq oo dhexdooda arka inuu muuse uu fashil yahay sidaad gabadha sheegaysay macnihii caadku isku qarinaya macnihii nin qiiq isku qarinaya waaye waxaana waxaa ka dambeeya aadanow cumar geellaa ka dambeeya meesha sida hadda aniga aan maqlayo xataa gawaari waxaa la qabtay mataqaanaa noocyada ugu dadambeeyey ah oo uu soo siiyey qaarna waa la gubay qaarna lifea lagu hayaa wixii dacwaaha iyo wixii sawir aha waa laga qaadi karay waa laga qaaday waa la gudbiya igu maqaale ah cumar geelle sidii ugu maqaalada ahna isaga hadda macnihii xagga maskaxda dimirka laga galaan maqlay oo waxa macnihii maanta maamulaya oo hoosha iska wadato waxa weeyaan waa islaanta isaga mataqaana waliba aysan xataa wax weyn aysan ka yareen xoogaa laakiin inay xoogaa kaga yartaa moodaa 5 sano iyo wax noocaasoo 5 sanay macnahay ku rafanaysaa jabuuti oo idil iyadaa qastay somaliland iyadaa qastay somaliyada kale iyadaa qastay dagaal lasoo raray ma u egyahay siyaasadeed waaba saasaa sheegta waa macnaha dagaal waa dagaal siyaasadeed oo lasoo raray waaye sida mataqaanaa hadda ka muuqata macnihii jabuuti oo aayaheeda inay ka tashato loo diidan yahay aa waxay rabaa inay maaweeliyaan nimankan marka maaweelo socoto waaye tii soomaaliyana macnihi jilbaha laiskugu sii dhufta haddeetaana xasan 6 kilometer uu madaxweyne ka yahay xasan villa soomaaliya ilaa airborka aadan cadda inta udhexeysa bes uu madaxweyne ka yahay sumcaddiisa xataa cabdifataaxow markuu yimaaday madaxweynaha soomaaliya oo maarkayse ismaaciil geelle maarkayse tala siinaya maxaa qabiilaadkii oo dhan isku diray waa kaa hadda laascaanood ay ka taagan tahay waa kaa sacad iyo saleebaan oo habargidir wada ah oo macnihii halbah isku a ishaya qabiil kasta qabiil kalaa lagu taagay lagu qataaray maxaa koosgareeyey markii farmaajo uu joogay sidaan ma ahayn qabiilaadka sidaan isuma dilaynin waxaas un waxaa suurtageliyay waxaa waaye cumar geelle
oo qoloftiisa la isticmaalayo oo islaanta isticmaalayso islaantii marka soo rartay wax allaaley wixii dhibaha si macnihii xukunka xataa soomaaliland isku qabsan tan soomaaliya isku qabsan soomaalida hadda fiiri meelba macnihii colaada hadda fiiri maanta hobyo salaamaanka iyo saacadka waa tiin macnihii saaqoon ay ka dhaceen meel kastaba macnihii sheekadaasaa ka jirta marka waxa weyaan cumar geelaa filinkan soo raray cumar geelana dowladdii tan ka horreysay uma aysa suurta geli karin laakiin hadda maanta jeebka waxaa ugu jira xasana ugu jira jeebka xasan oo meel u socdo iyo meel ku socdo aan buur u heyninba xataa ilaa hadda isaga wuxuu aamin la yahay 10 bilood inuu madaxweyne yahay isaga hadda aamin la laftirkiisa 6 kilomitir uu ku qanacsan yahay rano fila soomaaliya ilaa iyo wuxuu ku qanacsan yahay adan cabdi airport marka nin beer dhabo iyo koonfur galbeed rajo kale maaha xalka lasacaanood muxuu yahay marka kelmadda ugu dambeysa xalka waxa waaye aniga awowgaad kor wuxuu yidhi hal isdilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waayay aadanow hal isdilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waayay waa rune nebi maxamed caleyhi salaam dagaalkii beder saxaabada wuxuu ku yidhi geel cascas baa soo qabsanaya soo baxa iyo macnihii hanti oo saam laga soo raray ilaahay subxaana watacaala aayaddiisa wuxuu ku yidhi iyaga waxay dooneen geela iyo hantidii saarneed annagana dagaalkaan doonno yidhi ilaahay subxaana watacaala dagaalkii beder mataqaanaa saasuu ku dhacay waana kii gaalo ee ku jabtay islaamkan caalamkiisi lagu taagay inta hore ashunka lagu adimi jiray marka sidiisaba aadanow dagaal sidiisaba dagaal sometimes faa'iiduu leeyahay laana nabad la babaryo oo sideeda horta hore nabad ma noqoto shantaada nimiskaarim sharci kaama reebo xamar anagu joogaan ku maamahi jirna dadka qaarna waxay yidhahdaan nin muusan warankaada gelin warankaada ma galo laanna soomaali inay isdisha aniga raa macni waa soo dhaweynaya meel kastaba hebel aweyn iyo laandheera horta haraysa kow hadda fiiri koonfur galbeed way isxoraysay aniga hadda jaaldaaroodan matalaa waa ku duulnay cumar jees iyo gruub uu hogaaminayay xidiid jalaawiyo ku duulay bakaartoodii dhan waa la dhacay baryi iyo hadday isku taagiyiin maanta calanka koonfur galbeed ka babanaya ma baban laheen xabad ay dadka dabada ka geliyeen waa tan uu ku dhaawac maada ninka madaxweynaha kaa lafta gareen been maa sheegaya waa sax been ma xabaddii ay dadka futada ka geliyeena laga wada cararay waa tan aa sheegi jirtay oo dhihi jirtay xuseen cidiid naagtiisa waxtaa ka cararay oo intida qabtay aa loo nabadgeliya loo geeyey iyadoo mataqaana aan saabuun lagu dhaqin marka nabaddan maxaa u keenay koonfur galbeed ee calanka dagaalkaa keenay aadanow tanna macnihii maanta aniga warka uu awooga yiri runtiisa waaye hal isdilo waxaan dagaal ahayn daawo lagu waayay inkastoo ay gardarada ay xun tahay inaad dagaalantid waa waajib soomaan diiniyan macnihii taas iyada mataqaana waxaaba ka yaalaba sharci macnihii waxaaba la yiri macnihii damo wa diimo mataa cirdu macnihi qofka inuu diintiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inuu ku dagaalamo taas iyada xadiis macnihii waxa waayaba oo mataqaanaa mutafaqa caleyh xataa aadam mutafa ajmac way ma fahanti marka ummadda ilaahay inay kala badbaadaa waa ay fiican tahay muuse doorasho qabo waa u diiday waa uu samarsiiyey kulmihii muxuu ahaa wadani mascaanood waxaa lagu daboolayaa 2 sano uu ku darsaday oo reer somaliland ay ku dhegganaayeen 2 sana lagu daboolayaa mideeda kalena waxaa moodaa waxa hadda fiiri macnihii hadda tan waxaa lagu qabanayay berbere waxaa lagu qabanayay hadda tan dhoolatus maraykanka iyo naato iyo adduunka o dhan wada bulug waay wada bulug ummadda ma oga waxyaa badan laga mashquulinaya ummadda calankii buluugga ahaa berbere ilaa iyo badda o dhan wada buluug waay ummadda laakiin lamaba socotoba dhoolatus xoog laha ka dhacayo oo maraykanka uu horkacayo marka aadanow filmo oo waxaa jira annaga nalagu maaweelinayo adiga aniga waxaa lii leeyahay aadan iska fiiri aadan waxaa lii leeyahay aftax email iska fiiri aniga adigana waxaan iska fiirinaynaa xasan sheekhaan iska fiirinaynaa marka hasla meereysato way aadanow hasla meereysato marka soomaali ilaaha u maqan marka kheera guuri jeela s m c n waxaa leeyahay guul aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi waxa waa cabdifatax imey oo maarkaysay stuudiyahan in badan ka hadlayay weliba isaga oo muxaafida dowladdii maxamed cabdillaahi farmaajo iyo annagoo mucaarad ah ayaan shab isi siin jirnay saasay tahayna waxaa weeye sidii diyaaradaha maaragtay hawada iyagoo wada maraaya haddana aan isku dhicin oo kale saasaan u wada dhaqmaynay
annagana waxa weeye Muqtar Roobo xariggiisan u doodeynay dulmigiisi lagu sameeyay ee maamulka lafta gareen macni farmaajo u baydhabo macni markaas geeyay waa ka soo horjeednay isagana dawladdiisu taageerayay sidaas ay tahayna taleefan isku ma damin jirin oo macni istuuriyaha annaga sideenna waxaan u sameysanahay qofka xataa annaga nacaaya dhib male laakiin hadafkeena ka weyn qofka xataa macni annaga qadiyadeena ka soo horjeeda waxaan kari karnaa inaan dhageysanno qofka nacaynaya inaan dhageysanno codad fara badan baan rajaynayaa inaan meeshaan ka shidnay dad xataa aniga ay caaynaya shakhsiyan laa baas annagu waxaan diidnay keliya ilaahay in la caayo rasuulkiisa in la caayo ambiyada in la caayo hooyooyinka iyo aabbayaasha in la caayo taasaan diidnay iyo macallimeenteenna marka sidaasi daraaddeed meeshaan way ka reeban tahay qofkii waalid cayn lahaa ama ilaah cayn lahaa ama rasusha iyo nebiyada cayn lahaa ilaahay ha ka raalli noqday iyo saxaabada taabici taabiciin cayn lahaa meeshaan way ka reeban tahay qofkii jecel xataa aniga ha caayo wax dhiba ma leh nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga xataa haddii loo gafo waxba uma arkaynin laakiin marka hadafka uu xambaarsan yahay loo gafo uu dagaalami jiray hadafkiisa waxa weeye diin laa ilaaha ila allah in dunida oo dhan ay gaadho marka hadafkaagaa la ilaashadaa qof fiiriyey ani maxaad ii caysay lasoo istaagay waxa weeye hadaf ma difaaci karo adkaysi ma leh marka sidaa awgeed macnihii dhib ma leh laakiin annagu qofka aaraadiisa wuu dhiibi karaa wuxuu dhihi karaa dhulkan ma lihidiin waa macnihii annagaa meesha leh waxaa rabtid xataa waa dhihi kartaa laakiin macnihi waxaa reeban inta aan sheegnay iyo waalid in lagu caayo meeshaan adoo si kasta wax u goosan kara hooye aabba maxay geysteen ha caynin rabbigii ku abuuray muxuu geystay rasuulka muxuu geystay waxba ma geysanin marka gabar baa cod nagu ammaanaysatay waxaan jecelahay gabadhaas inaan codkeeda aan sii daayo dabcan waxay fariin u diraysaa state-ka Maryland oo maarkaysa laygu ammaanaystay insha allahu tacaala marka codkaanaan sii daynaya biidni illahi baari waa mahadsantihiin dhammaantiini doodaanna laba jeer aan kusoo laba noqonay sababtana waxaa weeye hooyooyin baa xabad lagu dul riday caruuro agoomo dugsiilow iskuuley ma oo reer laascaanood ah marka ilmahaygii bay lamid yihiin ilmahaasi ilmahaagay lamid yihiin hooyadaabay lamid tahay hooyaday bay lamid tahay aabbaagu lamid tahay marka shacab in lagu dul dagaalamo guryahooda lagu xabadeeyo dulmi waa dulmigaasi marka si aan uga hortagno in laakiin runtana bannaanka lasoo dhigo wariyaha gar daran ilan waxaan sheegayna soomaali keliya ma fiirsanayso adduunka sirdoonnada waa loo fasirayaa cidda gar daran hadda nimankan damujadiid adduunyada waxay ugu necab yihiin aniga markaan hadlaayo waxaa ka daran marka makarofanka aan furo oo aan dhaho fikraddaada ka hadal maxaad ka leedahay dowladda ma saxan tahay mise way khaldan tahay tan ay ugu necab yihiin taas waa bikaas ray ururinaa la samaynaa af walbaa lagu turjumaa idinku la idinma rabaa laleeyay hadda ma fahmaysa culays baa soo fuulaya meeshaasaa lagu jaangoynaya siyaasadda qof hadlay waxay ka necab yihiin qofka markuu dhawaaqo waxay ka necab yihiin taleefanada marka la furo anna waxaa laygu dhibsaday taleefanada waqti badan aan gelinahay walaalkaasi qadka ku jiraan jaani siinaya soo dhowow Netherland hallo asalaamu calaykum macalin aadan waa ku salaamay waa kaa qaaday soo dhowow ra'yigaaga laba daqiiq kusoo koob gabagabaan joogna okay waaba ka yaray haddu ilaa yaraa laba daqiiqo waxa waaye dagaalka hadda ka socda laascaanood iyo saaka waxay ku baabarisatay yaa gardar haddii la leeyahay waxaa gardar cidda soo qaaday waana la ogyahay cidda soo qaaday inay tahay cidda ka dambeysa waa muuse bixi iyo muxuu ahaay ninka reer jabuuti xukuma dhinageele dagaalkan adoo raalliya ee qabiil qabiil haysta isaaq iyo dhulbaante ma ku sifayn lahayd mise si kalaad u dhigaysaa ani horta qabiilada aadaa laygaga fiican yahay oo qof qabiil kusoo kortay mi iyo kala taqaana miid kaygaana aqoon runta haddaan rabo oo rabo oo inaan ku sheego aniga qabiiladaas meelaha kala degdega aniga ma kala aqaani kaygaana aqoonkoo kale iskama dhaafo taas waa laygaga raali ahaanaya laakiin waxaan sheegayaa keliya inay tahay qofka soo qaada dagaalka oo xabadda soo riday cidda ay tahay ciddaasaa gardaran waana muuse biixi iyo ismaaciil cumar geele oo beryahaa dhabba laga hadlaya inuu soo wado dagaal iyo intaasoo askara inuu kusoo wado dhulkaasayti laascaanood ayagaana gardaran sidaygaaga dagaalkaasi maxaa dad marasa guryahooda loogu dilayaa laascaanood danta ay ka leeyihin maxay tahay
دمك اي كليه وحيتها ولعلو قحلي وحواي هداد دب الراح ذو حسن شيخ محمود مركو مدحوينا ونقضي كلمة دو يرا جرته تدكوه اللوبان لكن انا قمان اللوبين كلمة داسنا وحيه صوماليا وشيس ايه دوني ذن هشيس ليه وحنا دي اكرين واي وحينا هذا صوماليا وكلا تكتي دوني ذن قنطة خلاص ايه وانا نلوجي ذا هدا وحكله محوها ماش او كجر مالي انت ان كلام محوها هاي ان اساق انت ان ابرقلبي انت ان ابقال انت ان مريحان انت وحاصل حواي اسكدب وريقة مهين الجوغة عن ايدي الحنة وانت انت وحي او كتليو هاي حاس الشيق كل تن انت قيلنا ما حاس الشيق يسمعي الحمر قيلي موسبحوا الوادي سيدو هاي سيدي محوها هاي ان سوى مالي ان كلودان إن لسكين ترنا مطيعنا قد كدي وحي إيه ليهين مدى إيه ليهين مرو ليشي الهايين إسكد بوريك وحوى أورك الدبض إيه قورت لسكين حيري ميرو هذا أي مالي حالك الله سعانوت أتكد درسان إساس سيديما حالكو يهي أديكو أنا وحان ليه رير لا سعانوت وحوى مركز سبقين محشتين إيه حروتين للايو وحي إذنك دب إذنك إذنك مدى أنا إيه صغر كحايان تاس إنا كقدبتين وعي أو إسكو حرنتان هدي كتابك إلهي أقعنت إنت وضا سارتان أدعان أنقين نقلقو أنتاي محوى هاي مصلح دينا إنا إيه تاس إيه كوي شيان أي أنا قبيل أنا فيريهين معنا إن قبل أهان لو يشيو قبيل كانا إنت إيه قبيل كانا إنت إيه نفتر كوضا إيه كتاقان مركز إيه تدود وإيه مانيسا وي ما تصنطاي ولا عشا سيادة أه وان أمهد نقينا ولا عشا حد كيدا إمانا دا سيد دينا إن شاء الله وبني آدم كوسان صوري كارين وياي وحان ربا إن ماركي سيمعني ولا عشا سي حد كي إيسو درتان باريا عد بي إيسو قاعد سيسي إن شاء الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لفت قرين نيكان سكين إي جميع عدان منافقين تأه مورال دان مهستان إيمان دان مهستان waxay diyaar u yihiin inay ciidamada kooda ugu sasareeyo ee ugu firfircoon dagaalka galina intay dhahan sidii kuwi waxa la hagaay mahad salaada hagaay sidii kuwi ee shabeelada dhexe lagu sameeyay iyo galmudug lagu sameeyay iyo hiiraan in dhabarka ay ka wada toogtaan ciidamada kooda ugu firfircoon sabab marka may waa mainland waaye dagaalka nala galaan aa u dhahdaan ani ma arki munaafiqiinta ciidamada raba inay dhabarka ka toogtaan iska xir hal xir xiro dagaal yeesa ka qayb galin ayaga ay waxay wataan dagaalkii ka qayb galin barkay mission ay haystaan ah in ay ciidamada lafta gareen la wada jiro dhan dhabarka ka wada toogtaan madax ka wada toogtaan shirqoolo u dhigaan marka sabab ay u ogaadaan strategic meesha la maraayo goorta dagaalka la galay ay u ogaadaan ani ma arko dhabar jabin ay dadku sameeyaan way lo alo adigina ugu wacanay lafta gareen ugu wacana ma ashar ma laga qaadan miya ee gobolada dhex wixii ka dhacay ee ciidamada si loo laayay ashar kaas ma idinku filan miya mise intii oo kala rabtaan hal jooji munaafiqiinta yeesan ka qayb gelin dagaalka hal wax xirxiro meel ama madax laga toogto inta la dhaw dagaalka ka qayb gala ayaga laga bilaabo intii ayaga wax madax ka toogan lahaayeen aniga saasan qaba waye gabadhaas way maadsan tahay gabadhaas ugu dambeysay barnaamijkeena waxaan ugu baaqaynaa dadka laascaanood ku dagaalamaya noocay doonaan han noqdaano in macnihi dagaalka la joojiyo isla markaasna dadka guriyooda loogu yimaaday in fara laga qaado ayooda ay ka tashadaan hadday rabaan Soomaaliland ha ku biiraan aniga ra'yigayga waa ma la gambanaayo hadday rabaan Soomaaliland ha ku biiraan hadday rabaan Puntland ha ku biiraan haday rabaan laascaanood iyo meeshay leeyihiin anagu macnihi half gobol ama laba gobol intay noo gaado ayaan anaga iska leh ani waxaan qabaa dadkaasi yaan la maqooninin dhibaato weyna ka dhalanaysa qofna qof gurigiisa ma haysan karo qabiil macnihi qabiil kale macnihi gurigiisa haysan kara ma jiro baaqeena waa sidaas hadaan nahay warbaahinta SMC yaan la isdulminin hala kala joogsado هلا إسنبت قليو ساسان لين هاي برنامج كان هالكاس عن كوسو حرينا وحن معركة سربنا إن معني إدين صارنو هسان إدين كده قينا مانتي أو مايا أو نبض دكتور جميسة هس نبضين peace يا أنا قدامنا هاي ميلان
نبض وانا لوية قانا صومان هاس أبوان محمود حاج محمد طرش وقاضي أيان ماشان كسارين هدي إلهي أكرر النقطة أولي يرادو معني والال نمو هاس تاسان إذي كسو دوينينا ريرسول إيه سناك إيه ريرسو مالي لان كل جين إسكسو وضدوب وحرنا إناد أودغن نقلاتان نبضا دقال ويل با كل انتا اي ويل كمردشو ساسا يدهان صومالي دو لكن ويل كليه كمرد انتا قبرنا وي كل مطا صومالي دو موقتا معاني دقال ويل ها كل انتا يكليه ويل كمردشو وار ويل كليه كمرد انتا قبرنا وي كل مطا قبرنا حقا دو ربيسا حبادة داي بلاباتو مركا ابوان ترش كسو دوادا ان شاء الله تعالى نبضا قاطا ادانا يرحوين نبضا ايدي صدر dul baanta isaaqo ama Soomaaliland iyo reer la saanado nabad wal aman derbiye afarta meyati arba shidkan ki istemar ki aaye
Oh, Lord, the Hakshi, Islam, Imad,